aska jabhada xoreynta ogaadeenya oo la aasaasay agoost 15-keedii 1984 taas oo xuskeedu ka dhacay maanta meelo badan oo dunida dacaladeeda ka mid ah. 34 sano ka hor mahadiha ka gaadhay waxa magaca jooxa sameeyay dhalinyaro wadaniyiin ah Soomaalida ogaadeenya ka mid ah oo iskood isku xilqaamay, kuwaas oo ka jawaabayay dareenka shacabka Soomaalida ogaadeenya xilli uu gaabiyey halgankii qori isku dhiibka ee xoreynta Soomaalida ogaadeenya. Halganka oo ku saleysan difaaca iyo xornimada Soomaalida ku hoos dulman gumeysiga Itoobiya wuxuu bilowday qarnigii 15-aad, xilligaas oo cabsiyiinta Itoobiya bilowday dhul ballaarsi ka dhan ah dhammaan shucubda ay dariska la ahaayeen xilligaas. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa ka dhexeeyey dalka Soomaalida, dadka Soomaalida iyo gumeysiga Itoobiya Abisiiniya dagaalo ku saleysan qabsasho iyo iska caabin gumeystayaashii reer Yurub ee qabsaday qaaradda Afrika. Waxay qaaradda kaga tageen khilaaf iyo dhibaatooyin xuduudeed oo magac bixin caalami noqotay markii dambe. Dadka magac waa loo soo jeesan doonaa. Dadka Soomaaliyeed waa qoys leh hal af, hal dhaqan iyo hal diin, degana dhulka ugu wanaagsan geeska Afrika bad iyo bari. Gumeysigii reer Yurub waxay dacwad iyo nac ballaaran oo ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan geeska Afrika u qaybiyeen 5 qaybood oo qayb walba la siiyey dal kale si aysan Soomaalidu awood ay cadowgeeda isaga caabiyaan ayna u yeelanin. Laba ka mid ah 5 qaybood ee Soomaaliya loo qaybiyey ayaa dib u midoobay kadib markii ay qaateen xornimadii sanadkii 1960-kii. Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay gashay dadaal dheer sidii ay dib ugu soo celin lahayd qaybaha Soomaaliyeed ee maqan, waxaana sanadkii 1977-dii xornimada qaadatay Jabuuti oo canfar weheliso, waxaana adkaatay inay ku biirto Soomaaliya maadaama ay dalku kala dhexeeyo qoomiyado kale oo asal ahaan aan Soomaali ahayn. Ogaadeen iyo wax qaybta ugu ballaaran uguna muhiimsan dhulka Soomaaliyeed waxay Yurub reer Yurub gacanta u geliyeen Itoobiya sanadkii 1897-dii, waxaana ka dhacay ogaadeen iyo dagaalada ugu taariikhda dheer uguna adag dunida oo la xasuusto, dagaaladaas oo abuuray in 80% dadka Soomaaliyeed ogaadeen iyo ay qaxooti ku noqdaan dalalka dariska ah iyo dunida inteeda kale. Insha Allah waan ka bixi doonaa. Inkastoo halkan dheer oo xornimadoon ah lasoo galay dalka ogaadeenya, haddana halkanka ugu taariikhsan uguna muhiimsan ee ay galeen shacabka Soomaalida ogaadeenya waa midka ay hormuudka ka tahay jooxa oo weliba meeshii ugu wanaagsanayd maraya. Magaca jooxa oo ka kooban yahay 4 xaraf oo ku dhisan 4 qodob oo astaan u ah halganka gobnimitoonka ee xoriyo ee jooxa wado, kuwaas oo kale ah iskutashi, midnimo, mintid guul iyo gobonimo. Allahu akbar. Ana waxaan ku daraya isku tanaasul, ereygaas weeyaan ereyga anna ku darayo. Jooxa waxay gaarsiisay halganka gobnimdoonka ay horseedka ka tahay heer caalami ah, waxayna baday gumeysiga Itoobiya xanuun iyo in uu ku ladi waayo geyga Soomaalida ogaadeenya. 34 sano ee jirtay jooxa waxaa ka hor yimid dhibaatooyin xoog leh oo kaga imanayay cadowga la yaqaana iyo mid aan la aqoonin oo qarsoodi ahaa. Kulligoodna waxay kaga adkaatay. Maanta jooxa waxay gaadhay guul siyaasadeed oo kaliftay in taliskii TPLF ciidda afka loo daro. Cadowga la yaqaan ee jooxa ku adkaatay waxaa gumeysiga Itoobiya xeelad kasta oo adeegsatay, Itoobiya cid kasta oo u adeegta waxaa adkaaday in laga guuleysto. Jooxa waxa ay u dagaalamaysaa yahay dadkeeda iyo dalkeeda inay xornimo iyo madax banaani waarta gaarsiiso, kuwaas oo ku jiray ciriidi iyo cabsi aan lasoo koobi karin. Iska dulqaata, dad ba isoo wacaya. Shaki kuma jiro in jooxa ka adkaatay gumeysiga Itoobiya, laakiin waxaa weli dhiman qorshihii dheeraa ee aya ka talinta shacabka Soomaalida ogaadeenya. Waxaana maanta socda in jooxa ay rajo wanaagsan ka qabto in ay si nabadgelyo ah lagu xaliyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed. Jooxo go'aankeeda xornimo doon ma aha mid ku xiran dagaal ay waddo sanooyin, mana aha mid ku xiran maamul iyo dhaqaale ee Itoobiya bixiso, laakiin waa xorriyad taam ah iyo aya ka tashi uu helo shacabka Soomaalida ogaadeenya ama shacabka reer galbeedka. Soomaalida reer galbeed, waxa aan soo dhaweynayaa dhammaan walaaladeeda halganka, midaan isku aragti ka nahay sida wax loo wada iyo midaan ku kala duwannahayba. Waxaan ku kala duwanaan karnaa fikirka, laakiin iyadu marnaba ma noqonayso wax la xaqiro. Dhiiggii geesigeennaga wuxuu ahaa ina Maxamed Weli, ninkii ugu horeeyey adeerkay baa dhalay Maxamed Weli, Cabdulaahi Ciise dhalay, waxaana lasoo dhigay dhagax buur korkeeda. Saddex cisho ayaa la diiday in la aaso.
إن أحمد وحو أها ورال كينا دير كي هين ويل أنسل سوكر نيبو أها وآت وش على مارت حتى مون أهين دد كهالجن كمارك ترى راعة أما أونلف حتى كمون مد أهين مالنتي أي أونلف جو أنسل تينا دك حبور كبحدا نور راعي ورال كي إجا وين بو أها ما هو يي وان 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 ود بلد جاي إنه دل كيس أولين تاي وحن أنا سلاد أن سلاد ما أنا تكن شيرين أنا جو المينة يموي مركز تان صاح سوستو مركز تان صاح سوستو وحن يقول يشري إسكدل قاتة إسكدل قاتة إسكدل قاتة مركز تان صاح سوستو سلاد ما أنا تكن شيرين إن أنا ولالك أركن إن شركي سنة لما جرن حبضه كل عي وحالة جرتي حبضها لك كجت شرط الدجال الذي وقوي كل عذ أو جرب كجت شرط أيا على جرتي سدي أجر دلين إياه وحول السعودة يجو دور ويل أي مل صو جلين ويد دجال من إسجع حبض بالوقت كجت عذ مركمون الدوني إنه ضد كل السعودة وجلافته iyaga namba waxay ahaayeen baan jicalahay 10 marka muuna gacanta lagu soo dhigay waxay dib ugu soo celiyeen kiflatoorka dhagaxbuur bay ku soo celiyeen waxay ku gubeen en waxay ku gubeen koronto ku dhadhajin jirkiisa gacmiisa way wada gogonaayeen وأنا حاسس تا تضرب لو تسلاد ما نتوك مركان تكاني ينفود الدقة وحكي يا بشري ويهور إيمان شري مونا أهين ويل أنا لفا اسكدل قات إلما ذا ريال اسكدل قاتا مونا أهين ويل أنا لفا مونا أهين لكن مركي بحين ويلشي لقد يدي إنكستو دادكو كوكال الدوبيين صفيه الله بحي لكن مركو أركي إن دقالة دا كتشرة إنا داد بحبادن إنا بحين وحوق عن صدي إنو راع وحالة سعودة حالية إن وإلا هادن هالكن كو كتشرة واسنا ولالكي أدير كي دالة روما ولغا سو ديبي إن هرقيسا لغا سو ديبي حالية واد وادا قران إسان هرقيسا لغا سو ديبي أفري تمسان أيو أحرنا أفريقيا مثلاً أيوة حرنا إنجليزية إيطاليا إلى ما هدي مرنا ولا ساقبتي أو ما هاد وح إسكال الدولة كينيا إسقى أيوة حلا صوت قبتي هذا رسم وينه إن وأنا لقى صوت السيداي مركا قفكي ربع وين حسينا وين حسينا هل يدي أنا لف معها وح معركتي فكرة أنكو كل الدول نهاي أنكو باتشين كرامها أما أنكو حقير كرا محايا لأنه نف ما ينهرن أنا قلنا نف ما نهرن أدو قنا ما أدن هورين إياك أشرا وحنا في توضا هوري مركا وحن لا يوحن قد بالدقة يا ولال كينو ما أنت إدو ذا هاي وحي قلن تان ولال ذا يوضن وحي قلن تان إن دما أنت الله هون حريستو إن مرنبا ما نقونا يسئينا ما ركتي حقو دي أما واجبا أما آن وقبال قد كرنا ما جرتو وح عرورة مونا كتاقن marka marnaba ma noqonayso marka maanta waan dabaaldegayaa in fikirka weynu ku kala duwanaan karnaa laakiin ona laf inaga iska leh inaga ino dagaalantay inaga leeyno sacrifice gareeyay Ethiopia yani geesnimo ka weyn ma jirto qof Ethiopia yiri kuma doonayo adeerka Ibrahim Sheikh Ibrahim Abdalla Mah muxuu yiri kumaysi ma ogalino No, ma yaanu niri, la baanu niri, no baanu niri. Gumeysi iyada marnaba ma ogolaanayno. Sidii loo mari lahaa iyo waan isku qabsan karnaa wadadii loo aadi lahaa. Laakiin marnaba qoodsi ma yeelayno. Nin aniga i hoos dhigaya isna kor uma qaadayo. Waxaan leeyahay jabhada xoreynta wiilasheena ku dhaawacmay meel kasto joogtaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu boogaha idin dayo. wiilashii la soo siiday maxabiista adsaba jooga waxaan walaal in leeyahay waan idin hayna halgankiina ma aha marnaba mid aanu ku tilmaameyna mid aan guuleysanin waxaan idin hayaa abaal weyn inaadeer inaan maanta
dulmidid u yimaado in shacabku kacaan waxaad ka ciyaarteen qayb weyn walaalo. Wiilashii lagu dul daanteeyey ee la dilay iyagana waxaan leeyahay ilmaada rayaal, aakhira meel ka fiican, carafkiina dhiiggiina carafa noqdo. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin geeyo hooskiisa maalinta yowmal qiyaama ee shahaadada harsanaysa aad ka mid noqotaan. Qursi waanu diidnay, allahoo naxariisto. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenaya ma aanan yeelanin nasiib aan kula kulmo, maanaan yeelanin. Sheekh Ibraahim Cabdalle Max maana yeelanin gumaysi maarata waqti aan kula kulmo, laakiin waxaan u jecelahay sidii ruux aan aqaano kale. Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax ma aqaano, laakiin waxaan u jecelahay sida ruux aan aqaano kale. Sheekh Teeq weligay lama kulmin lamana hadlan, waxaan u jecelahay sida ruux aan aqaano. Waan ku soo qabanayaa inaadan nala wadaag dad qof walba. Waxaan jecelahay inaynu xusno mujaahidiin aanan aqoonin iyo sheekooyinkoodii iyo waxay soo mareen. Fadlan soo qabso, ila wadaag wax kale aanu kama hadlay. Waan kusoo qabtay inaadir maxamed, ku soco, inoo sheeg wax kale uma soo soco. Maanta waxaan ugu talagalay 2 saacadood inaan maaragtay aan dhaha inaadir waad mahadsantihiin, kii noolna iga gaarsiiya, kii dhintayna ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta yowmal qiyaame uu ka dhigo shahaadada uu qadariyo hooska maalinta yowmal qiyaama. Maaragta maxamed inaadir ma soo galays, waan kusoo jiiday maxamedo. Qadar adaan kusoo qabanaya inaadir, bal soo gal qadaro inaadir. Waxaad nooga sheekaysaa walaalkaagii halgamaaga ahaa dhowrkii qof ee la dilay, nala wadaag mujaahidiintaan xuseynaa maanta. Dagaaladii lasoo galay koobaha kala duwanaa, ma rabo wax kale. Anuu calan kuma mashquulayo, siyaasad kuma mashquulayo. Waxaan u dabaaldegayaa un arinta iyada ah. Nala wadaag un. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Taheesta caalamka horta maad ku furtid ee laaw 15 August. Waan ku furay, waan ku furay. Dhegeysa inaadir, dhegeyso. Yasta xalaga ina ku furo weyaan marka horada ilaalin, maadaama caawa habeenda baaldegta. Cabdiqaadir Fiid Xoolaale, mar dambe haddaad soo qortid blog baa ku yaqaana. Soo qor mar kale inaadeer. Ma kool baa kusoo galay inagii? May huno. Ma iga gogaaya. Okay. Waxa weeyaan. Waxa yar baad moodaysay inaad gogaay. Dhegeysta, dadka sheer ma dhaho, dadka idaawada ma dhaho. Anuu fikirkaygan ka hadlaa, wax kale ma ka hadlayo. Oona laf baan u dabaaldegayaa, ninkii fikir iga duwan haysto iska bax. Okay. Iyadana ku blog garayn, ma ciyaar baad moodaysaa. Nijaasto dhammi hay dhaafto. Nijaasto dhammi maanta ninkii iska hore ninkaan la haysto. waxa weeyaan 15 August sanad guuradii jabhada waddaniga xoreynta ogaadeenaya 34 sano ay ka joogtaa 1980. Kaale maanaa go'an walaalayaal, ani may maqashaan anigaa go'an mise walaalkay baa go'an. Soo dhawaada waxaan u dabaaldegayaa wax kale maaha, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa. Haddaa maani dhinacaygaa walaalo, inaadeer meeshani dowlad ma aha. Hadde anu dowlad ma ihi, fikirkaaga hadduu xun yahay ila dhaaf. Anu meeshan dowlad ma ihi moogtahay, dadka dowladdaa la dhahaa moogtahay. Anu dowlad ma ihi, fikir xun cidna ma dhihin. Waxaan ka hadlayaa baan ku yidhi onalef baan ammaanayaa, wiilashanadii geesayaashaan ammaanayaa. Ninkii dhibayso iska bax, kuguma soconayo fikirkani.
فكر كاني كوغما صعونيو دبال دقيقة إجما I don't care who you are this ain't a democratic country this is next thing's wall this is my life you follow my rules or you are blocked maxaa inuu kula hadlaa nobody can say on any negative waan u celebrate garaynayaa markaan wax ka doodayno dooda la sug markaan doodayno dooda la sug laakiin ma doodayaano caawa guul iyo gobonimaan leeyahay ma doodayo markaan dhaliisha oo naftu wax ka sheegayo qofkii ku iyo raaxaysan jirow this is not you this is not ka dhexbax waxa weeyaan or awilkii awilkeeni inaadar السلام عليكم. عليكم السلام نادر صدوان. نجي عاد بنا وفرح سنة ولا رمتي سنة جورو ونكسن وحن مقلة يا إس تعلن كا ريدي محمد عبد الله عيسى سنجوب في سمال كقرن كا وأفر مدى بقعانا ومدى واحد شرد دبا روحي ودنيكا دايل دايل نقوم معها رمتي ميل بنا نقول لك أنت هاي تاريخ الجيسياشة أول لف ومد مجورانا قف كستو أوجي يا سيك سو تشيدنا وقرانا يو وقديت كل نحن القلبية ضدك marka aynu ka soo gudubno qarnigii 15aad iyo taariikhdii fogaad ee qaybsiga qaarada Afrika dulbalaarsiga reer Yurub balena musallena iyo talyaaniga markii ay doonayeen inay dhulkaasi ku baxaan kabacdi waxay soo martay qaaradani gumeysiyo kala duwan oo isaga gacan dambeeyay waxaana gacanta ku dhigay gobolkeena gumeysiga Ingiriiska oo ku wareejiyay 1800 gumeysiga Ethiopia keygana waxa uu soo maray guud ahaan halgamo kala duwan oo maal iyo nafta loo huray waxa uu burburtay dawladda qaranka maanta wax kale uma soo galin anuma ba hadlay waan wax irhuno maanta wax kale uma soo galin waan in soo qabanaya waliba waxaan jiclaan lahaa shahaadadii mid kamid taariikhyashooda ina qofki soo qofkan soo qabtooba ina shahaadadii ila wadaagtid walaalo shahaadada ila wadaaga fadlan aad baan lagu faraxay aad baan ugu faraxsanahay walaal dadkan inaan waqti badan ka qaatay ma doonayo laakiin waxaan jeclaa inaan soo koobo si kooban shahaadada aniga u soo gali doona waqtiga ka sakow 1900 taariikhda dhaw soo galo 1984 August 15-keedii waxaa aasaasay jabhada ONLF dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka koobnaa 6 xubnood koona uu ka ahaa Sheikh Ibrahim Abdalla Cabdiraxmaan Maaday Maxamed Geele Maxamed Ismaaciil nin la yiraahdo Maxamed Ismaaciil Umar iyo maxaa loo sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf qarinle lixda qof ayaa ka koobnaayeen waxay ahaayeen aasaasayaal garigo'an meelada ayaa lagu aasaasay geed hoostii halkan ka gaamuray ee 48 jirsada waqti xaadirkan waxa uu soo hooyay guulo la taaban karo waxa godka hoostiisa u galay kumanaan geesi oo lagu gablamay oo ay kow ka ahayd inaga oo farxad iyo damaashaad ku jirna daqiiqado gudahood inay murugo isugu bedeshay life-kii dhamaa oo halkankii iyo shahaadadii la soo maray ay ina xasuusisay walaasheenagii runtiina waa wax laga jidhidhiyoodo qof kastana uu dareemayo khabar abshir oo imika ka mid ah daawadayaashayna daawanaya waxaan xasuustaa walaalkii la dhashay oo weli abshir leeda in iyo weliba qaar kale oo walaalayiin oo aanan anigu aqoon laakiin aan wiilkaas oo kaliya ka aqaano inay wax mudan tahay xasuustayda kelmadihii uu dadka ku oran jiray iyo goortii uu shiiday inaan si weyn u garanayno waxaanu ognahay kumanaan geesi oo xataa sawiraantooda meydkooda meydkooda sawiraan lagu galay inay god hoosti u galeen dayal dayal kumayna iman waa duuxii wadaniga qareyada waxaad ka dhugan doontaan maxamed cabdillaahi ciise sangub qofkii u baahan taariikhda oo wanaag hadii aad ay rabto oo wanaag taariikhda aad rabto ereyada maxamed cabdillaahi ciise sangub ayaa taariikh kugu filan duuxii wadaniga dhii midabada uu calanku dheehan yahay iyo taariikhda dhugashada u baahan ee meesha dheer tooganaya waxa ku cadeynaya ereyadaasi markii lagu yiraahdo maxamed cabdillaahi ciise sangub gobolada waa baribaad ka mid ahayd intaas oo hees ayaad samaysay intaas oo riwaayad ayaad samaysay weligaana hees maad qaadin maxaa koos gareeyay maad qabyaaladaysay inaad heestan qaaddo cid aan u aaminaan garan waayay buu yidhi maxaa yeelay waa astaantii mustaqbalkayga iyo qarankayga ayuu yidhi waan ku faraxsanahay eebbe caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo maxamed cabdillaahi sangub oo aan intii u shahiideena waxaan leeyahay ilaahay
أن فردوسها هذا كورابيو شرف يا كرامة دتكين كلذين أنت تشعر بشيء أدب ومضتين وحان لنا هاي وأن كتشل دويون أن وحانو نتشعال هاي مركز تنا إذا لقى يفسنا مروغذي يدبعت الإذيكا سوى قادة دينا عكستو أنك أغنانا قوش وحان رنكرا كيسياشة شوحو حلقمي دور كقلي تدكي أي تشعلايا هي قارية دي أي قبين أي قريوه دلت شوغينا وغس برنما وارتا مدح أنا بوسكن بلا ما تشوسنا كدي دي ولاشا كيسيا دا قميسي كتشيف كودي دي شرحون تايا ويانا هنا وچلب دي شاچوسين تا چوغة چكچيغانا اي مركز تا چلو دو بكا بقان ولاشا چبيا چاينا اي عادو قيو عدن اي چيحدين اي شدار كينا قار كاكا هاي الالي اياشا مستقبل كاها عاديغا اي او دو دياشا تانا ايانا تدني مدى هذا دونا ايانا اينا دغطان دل حرقا ما ها حقيق دي اونا لفين اي حولها شو xornimo waarta inaad gaadho weeye kursi inay hesho maaha ujeedadeedu hadafkeedu maaha in aad adigu kula loolanto kursi siyaasadeed maxay yeelay iyagoo madaxweyne ah oo wadanka maxamed abdullahi saaxdi madaxweyne ka yahay 28 xil dhabaan haysta 12 wasiir haysta jaran haysta baan u jeedaa 8 wasiir haysta EBRDF oo federaalka ku jirta ayaa duhur cad oo la wada garanaya ka dareerta gobolka oo ay duurka gashay iyadoo diiday gumeysi waxa halku dhaga oo la fahaa dooni meena gumeysi ma yeelayna inaanu sheegatan noqono ayaa halku dhagi sheekh ibraahim abdalla kamid aha halku dha uu ku celceliye sheegasho sheegatan ma doonayna inaanu noqono maxaad ka wadaa markii la yidina inaanu sinjeer aanan ahayn sheegano oonuna etiopiyaan baannahay yeeli meena dhimashaanu ka xignaa buur halkankii taariikhiga ahaa maalintii wardheer lagu soo weeraray waxa difaacay gobolka wardheer oo aan oran karo waa gobol lafdhabar oo halganka geesiinta waxaan oran karaa ma kala dhacaan ma oran karaa guul baynu gaadnay waxaanan ognahay imika waxa aynu ku rajo wanaagsanahay 100% in aynu qabnaa in aynu heli doono xornimadeena oo waarta beesha caalamka iyo guud ahaanba waa la inoo hanqaltaagaya hamigeennu waa helitaan xornimo waxaanu u heelanahay oo aynu markasta hoolinaynaa in ay dadkeennu u huleelaan hoggaankan aynu u qabanno heeryada aynu ka rogno aynu habsami socod nololeed gaarsiino halis kastana waxaanu u gelaynaa siday dadkeennu xor u noqon lahaayeen guuleysa ayaan ku leeyahay geesiyad baa tahay garabkaagana taaganahay markastana gacan baan kugu siinaynaa in aad taariikhda geesiyada jooxo shacabka soo gaarsiiso wariyanimo ku faraxsanahay si aad noogu akhriyeysay taytalkana laysmaamahayo iskuul baa la galaa safna waa la istaagaa aad baan kugu hambalyeynayaa dhammaan khadar shiriga dambeysi farxad ku noola weriga ayaa lahaa farxadaadna waa farxadayda dhammaanta shacabkana waxaan leeyahay nala faxa waan idinla faraxsanahay sanad guuro waxaan mana ogos waxaan rajaynayaa guud ahaan sagaalka gobol ogaadeen in laga dabaaldego walibana laga tamaashaado macno gaara iyo xiise gaara ayay inoo leeday sanad guuradani waa sanad guuradii xornimada xaqiiqsana weliga ayaa lahaa xilka xilla iska saar inaad adigu noqoto ka xornimada u dabaaldega xeelad kasta iyo shaqdi kasta oo aan la fuqatana xaqiiqdu waxay tahay inaad dhinac isaga dhigta maanta waxaan ogaaday xaqlayaasha aad adigu ku jirto anigu markaan xaqla leeyahay kaama reebayo ee qof walba daawanaya uu ku jiro in uu xaqoodii soo baxay hawaada hawaado wadanka wiil laaba walaal la wareegay adigana koobaad ka qof walba kaama reebayo kaliya kuguma koobin iskumana koobin waa adiga iyo aniga yaa wadanka kaama xigo kumana yaso ha iga masuugin hana yasin mar kaliya dadweynow meel kastoo joogtaan ha nagala masuugine mahadsanid mar wada dhexa mujaahidiinta jooxo aad baad u mahadsantahay misnagi waana ku mahadcelinay walaal thank you inaadir waxa weeyaan marnaba fikirka aniga meesha ay maanta taagantahay siyaasadda waan ka soo horjeedi karaa laakiin waxaana marnaba xaqiraynin geesinimada wiilasha qoriga qaatay ee ii dagaalamay marnaba ma ilaawayo marnaba ma ilaawayo tigreegu way kibir badnaayeen raggii qabjabiyey tigreegu kibir buu sanka saalahaye raggii qabjabiyey in iyada marnaba aan la ilaawayn waxay geysteen marnaba ilaawayo abaal adag baan u hayaa ninka ay codkayga maa xuninaadeer taynaadeer miyaan qayliyaa office baa dhex fadhiyaa waxa weeyaan marnaba lama ilaawayo allaahu naxariistee anugu waxaan ugu jecelahay dadka gabya iimaan cubayd baan ugu jecelahay aaa
كسيه ابو كان ilbu baqtiya ninkii noo baraarugo bulshada ii bogsi waa bukaan socode ilow bulshada noo bogsi dhegaysta dhuuxa maba oga baahidan qabo bahalka siiyeen haduu soo qoro maanta oonalef wax ka soo qoro ana midda kale qofka waxaan jecelahay in marka uu hadlayo uu si sharaf la u hadlo xataa haddaad kasoo horjeedid oonalef si sharaf le u hadal si sharaf leh dhaqan baynu lahaan jirnay dad islaamaynu nahay maxaa xushmada idinka qaaday waan saaray inaadeer dad islaamaynu nahay maxaa sharafta idinka qaaday waan saaray inaadeer blog iska daaya dad islaamaynu nahay warxishooda waa maxay dadkan aan wada hadli karaynin dadkan aan hal eris oran karaynin iyagoo iscaayin fikirkaaga dhiibo waxaan soo qabanayaa abwaan aawe af magaaxshe aawe inaadeer aan kusoo qabtay aan soo jiiday isaguwaan kaa horeysiinayaay jaahuurada war jecala acuudu billaah jaahuur dambe ma soo qabanaya waan balaagareeyey waxa weeyaan waxaan u dabaaldegayaa wiilashii dhiigga huray waxaan u dabaaldegayaa wiilashii tigree qabjabiyey waxaan u dabaaldegayaa wiilashii itoobiya u babac dhigay ee markay kari waayeen inaadeer itaageerow inaadeer soo tooro sigaan soo qabtay abwaankeena soo qabanayaay maanta hanoo gabyabe waxa weeyaan cidna kama yeelaya inaad xaqirtid
ninkii imoodaya inaan xaqirayo geesiyada jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Horta safar baan ku jiray, haddii shanqad badani ay dhacdo ciidul qaata. Hay. Aad baan kuu salaamay inagii in fara badan adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo dhalinyaradaba dhammaantiin. Waad ku mahadsantahay inaad waqtigana siiso. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yaroo fariina idinla wadaago. Horta Allahu naxariisto gabaygii inaad gabayada sidaa qurux badan u dhegeystamaana moodaynin mujaahidkii nafti horii iimaan cudeed. Ilaahu naxariiso. Allah ayuu bulshada noo bogsiiyey, waa bukaan socday bogsatay insha allah, inta dambena way israaci doonta haddii ilaah yidhaahdo. Aamiin. Waxaan doonayaa inaan idin dhaho, horta marka koowaad, adduunyada meel walba oo dunida joogta iyo wadan walba iyo duni walba horumar gaadhay markuu isbedel dhacayo ama kala guur uu dhacayo, turaantuhooyin yaryar iyo waxyaaba yaryar oon loogu talagelin baa iska dhacay adduunka. Kuwaasi waxaa ka faa'iideysta cid walba iyo wax walba sax oo meelaha ka agdhow oo xagaldaaca jecelba ka faa'iideysta. Ummad walba oo wax wada lihina way isqoomi. Dad wax isdhaha haddaad aragto waa dad leh jeclo iyo dhiig iyo sokeeyanima iyo dal iyo aaye iyo masiir ay ka dhexeeyaan. Waxaa marka koowaad iga tala ah in waxyaabaha yaryarkee noocaas kaletaa aan wax weyn laga dhigin oo loo dulqaato. Haddii ay dhacdo in la isdhagax tuuro, haddii ay dhacdo in afka laga wada hadlo, waxa weyaan waxa isu keenkeenayay waa uun dan, meeshan u soconaana waa uun mid. Ummaddani dhan walba siyaasiyan iyo gees walba in badan bay ka cabursanayd oo waxyaabo badan baa dhacay siday doontaba ahaatee. Ummaddu markay in badan cabursanaato ee aamusnaatay hadalku uu ku noqda ee cid ka neefisa ay weydeen marka koowaad ee ay neefsato, ruux walba wixii afkiisa ku jiro iska dhii, qaar baa baa iska dhii, qaar baa wuu iska dhii, si at least ay u nafisaan. Waxyaabaha marka in la dhiibsadana maaha. Waxaa marka iga tala ah, intaas waa iga fariin guud, waxaa iga tala ah waqtigan oo kale waxay tahay in lagaga baxo midnimo oo ay tahay in at least cidda wax laga tabanayay ay dhulka isdhigto, aysan hadhadlin, aysan su-aal walba aysan ka jawaabin, wixii tabasho ana ay dhahdo waa la iska xaalmarin, waxana waa waxeenii, waxa la isku haysta intii meel la iska dhigo waxa la wada leeyahay in laga fikiro. Xaqiiqda markii aynu ka hadalana caqabada kuwan ka fara badan oo ka xunxun baynu kasoo gudubnay, tani waa very easy caqabad, xataa maaha wax la buunbuuniya xataa maaha ama laga walbahaaro maaha, waynu ka gudbaynaa tan, wanaag baynu kaga gudbaynaa, walaalnima aynu kaga gudbaynaa. Dadka meesha degan waa Soomaali, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, hal shaqsi lagama maarmo, xataa cabdi iley baan laga maarmin, Liu Bols baan laga maarmin, Heegaan laga maarmin. Waa la kala duwanaan karaa, shaqsi kama maarano. Waxa weeye marka in isku duubnida la wado, in horey loo socdo, in socodka aan la joojinin yaa muhiim ah. Anigoo socodkayga sii wadanayo hadda meel baan istaagay, waxaan ku noqon doonaa qorqoro dambe. Waxaan doonayaa inaan anigana in yar oo bal haddii rabbi idmo tix ah aan idinkaga tago. Gabay aan tiriyey 2017 oo eega Ilaahay khayr ka dhigay oo nayaayir la oran jiray, yaan in yar idinka maqashiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta uu raggayga isna cayna baris gaadhsiiyo, inta uu raggayga isna cayna baris gaadhsiiyo, laba naas wadaaga intuu qayb shanacas, inta geesina xashlo dul dhigo nadi walaal tuure. Rajayyo nayaayiro intaan og iskala joogno, dadkayguna nidaamkii dib riday uu na camleeyo, anigiyo naftayduba waxana wila jiraaye.
سمرون نحوها أنت رشيون نحرك ويديدا فاق نسيب ويشو فهميون ناس حدالا مايو سمرون ددكيقون نستون المهيلي دونو نعبيون نيني دارا مرسون أركوشيدي مايو سمرون نرور دادونكو منغان دونو سوكيا نستيح ديدي انتو نبيري لوغو سيدنا نعدلان عوني وحيني ماني دوقان با وحي جيسيا لغان نفبحي نولو شيان با نعاس ايغان معاشا وحو ايغان ناقيستا با تدكيغان انتي اغو قيمها بادن با اللي ايبسين جيري او مكان انتي لادوكا او متك اوه ناكسين او جيسين نعاس إيغان معاشا وحو إيغان ناقيستابا نحليغي يوعولا دها تولكي نبادين توسيستو نسيبو سيدان ربا مارون سوما نقون دونتين نسيب كيبا سيدان رمين نقضي وحان يالي ويسكال لماانا يان إيا حضالادان إيو ريهي بالبا سيداني إيو ودان كمagaعان لأوران ماي وحاسي وحا waaqan dadawey dadku marka arooska galaan ma aragtay ku dhaca waxa ka tii dhalinyar yatiin marka dadku arooska galaan waxa ku dhaca waxa la dhaho dacaro geelu marka isaga oo suuban daaqi jiray ama isaga oo dibir daaqi jiray aan dhahay markii suuban la keenay oo xareed cabana waxa ku dhacaydana maxan ku dhahay dacaro baa ku dhaca markii isaga ama ceel ama daran ka yimid hadana meel aan maxan ku dhahay calaan arab uu qabeen oo daaqana waxa ku dhaca daran jiid waa isbeddelka cimilada waa kelin maxan ku dhahay kelin change weeyaan aynu u dulqaadano si qurux badan baynu kaga baxaynaa niyad samida iyo baraaruga iyo hadalada fiican saa u wad adiguna waxa tahay horta ilaahay ummad walba ilaahay dadka ruux buu ku sharfaa gabdhaha wanaagsan ee ummadanada lagu sharfay waad ka mid tahay oo inaadir mahadsan waxa weeyaan nin magacaada ku dhalay adiguna maasha Allah waad fiican tahay hankii iyo himiladii waad leedahay waxa weeye ummada isku wad adigoo dulmadiid ah adigoo on alif ah adigoo oliyo bolis ah muhiimadu waxay ku jirtaa midnimada waxaan kullaba lahuuyeen waa midnimada dadkan dadka lagu ayma hadana dawladku waa is wada raacay marka waxa weeyaan keen qalad galay weynu cafinayna keen wanaagsan ee abaal ino galayna weynu u qirinaa oo haliyay ino ahaanaya wixii hore oo dhan weynu dhaafayna horey baynu u soconayna ilaa aynu ka gaareyno hadafka aynu leenahay aad dad u mahadsantiin mahadsantahay walaalo aad baan ku salaamayaa hoona ya wa adbani salaamaya adbani salaamaya starbi queen tid waqinaadan ku salaamaya en waxana marnaba ma aragtay an aanan ilaawi kareenin oo marnaba ma aragtay aanan abaal adag aan u hayna hada Ethiopia qoomiyadno isku xirxiran ragii yiri anagaan idin la dagaalamayna hada waa Ethiopia loo kala dhumanahayo hada waa Ethiopia Soomaaliya ka khaylisay ba waxay ku baxeen wax ka yar 300 qof dhagax bur wiilashii ka baxay waxay ahaayeen 15 wiil bay ahaayeen on quriyana haysanin geesinimo taas la yiraahdaa the ultimate sacrifice ayay bixiyeen maanta waxay taagan tahay maalinta aan u dabaaldegi lahayn siyaasaduhu waa iska dabaysha kolba meel bay martaa en waxa weeyaan marka qaar kood kuma raacayo xagga siyaasadda loo wado laakiin hadafkeena iyo ujeedkii loo aasaasay onolef waxa weeyaan shacabka Soomaalida ogaadeenya in laga saaro ama Soomaali galbeed in laga saaro dibka iyo gumeysiga iyo jahliga iyo gaajada iyo isdilkan inagu meereystay minnima anagana deeqda hadaanu nahay shacabka Soomaali galbeed minnima anagana deeqda minnimeen wax ku qabsan karna minnimeenu kala ma aragtay hadayna mideysnayn cadawga baynu isku loogeyna hadayna mideysnayn hadayn isxaqirno eeg qofka markaad eeg waa inagu ceeb in qof uu yiraahdo onlef waxba ma aha waa inagu ceeb inaynu nahay dulmidiid waxba ma aha waa inagu ceeb inaynu nahay siraaj waxba ma aha talada waxa weeyaan waxa inoo qabanaya ruuxi aynu ka aragna danteena inuu inoo wado ruuxi aan dan inoo wadin inama hoggaamin karo ruuxi danti inoogu jirtana uu inoo hoggaaminaya innaga waxa ina deeqa cadaalad iyo sinaan
midnimo isugi naadeer kii soo galay waxun soo qoraba hawadaa kula kacaysa waan kuu sheegay aniga waxba ha ii soo gelgelina ruuxi afxumo soo qaro ee intu magac been ah oo jidwaaq soo qaata isdhahaya ha lagu maleeyo war jidwaaq iyo ogaadeen waa dad wada dhashay waa dad dhuli ka dhaxayso waa dad isku ree abtiya isku ree adeera saaxib shaydaankoo naga dhexbax naga dhexbax naga dhexbax annagay dan isku kaana huran tahay annagaa isku deegaana waan qofkii soo qari waan eraya waa dad wallaahi dadkaas inaysan ahayn dad soomaaliyeed ma noqon karan qof xalaala ma soo qori karo so waxaa garateen maaha dheg haw dhigina inaadeer dheg haw dhigina waan tuuraya yaan soo qabtaa blaag baa yaqaana ani hayla imaanin awowyadiin sagaal jimco la janeeye ha ila imanina wax kaloo ma qabanaya in iriya anu maxaa dadkan maxaa waalay dadkan maxaa waalay oga dhigay dooxday duma lagu seexi isagoon dembiba geli ninkay dabar ku jiida og dulliinayihiin oo caqliga daamur laga saaray dulkii ku hoos nool waxaa daacuftaa dergigii hor iyo kuwandergigii hor iyo kuwani waa dul walaalaahe dictatori waa wada dhalo wax isma doorshaane labaduba ninkay doorbidaan ha u daraadeene duunye inay dhacaan waa iyana shay dabeecaahe dumarkana ha booban markay danowaxaan soo qabtay saynab kuwii dumay waxay dheer yihiin daaqad laga tuurku docwareenka iyo gaadmadiiyo weliba dawdhaafka iyo dadkay rarayaan sidii uu dameer yahay dan ubaase naga hiilisaye uma dulqaateene deeqdeeba kama quusanine doorkan waan sugiye daahbanoo dhexeeye aniyo waxaan doonayo dabayl inaad ku laashaan rabow ka dalbaynayaaye hungurigii wax weyn lagu dayee lagu daryaan siiyo ee berada dayn waayo wuu kala dilaacaaye dabadeedna waa cabdullaahi waan ku soo qabtay huno waan soo qabanaya dadka idiima soo gelayo waan soo qabanayaa huno dadku waa maxay de waan ku soo qabanayaaye jiraaye bal soo taagta gacanta qofkii hadlayo dabka inaynu kala qaadano dayrka laga laaco oon diirka way isaga egnee daris walaalowno anigu kama diidine adaa jaan iska dilaye dirqii iyo haddaad moodi xoog inaad ku daaqayso arrintaa daraaddeed shacbigu diida noloshiiye ku daybaad isleedahay jujuub si ay u daalaane war waa doonistaade ka gudubo dambaad Thank you.
heeskii batrool baan raadinayaa aaway naader meel madow baan ku jiraa hadda habeen bay noo tahay caafimaad ka waran nagi war cabdi inuu dhinto ma lagu sheego waad karinaysaay isma qarinayo meel waa hadda qolka ii madow soomaa meel waxaanu joognaa afrika isma qarinaye cabdi ma dhimanin horta hambalyaan leehay hambalyo sanad guurada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya aad baan usoo dhaweynayaa hambalyaan leenahay dhammaan dadka ree ogaadeenaya ma garatay adna waan kaaga mahad celinayaa hambalyada aad qabatay iyo gabayada allahu naxariisto intii dhimatay ee naftooda iisa usoo halgantay ma garatay aamiin walaal ugu horeeyo abwaankan hadda aad sii deynaysay iimaan cubeed allahu naxariisto iyo intii lamidka ahayd
intii cimrigoodu soo gaadhsiiyeyna waxaan uga rajaynayaa barfash iyo barwaaqo iyo waddankii oo magaransa hadda dee sanad guuradan waxay sanad guuryada hore ay kaga duwan tahay waxayba ku soo hagaagtay xilli dalkii la tegay oo magaranaysa dee adisaba laga xusayo oo dhammaan deegaankeena laga wada xusi doono ma garatay waan gartayuna marka hambalyaan leehay adigana aad baan kuu salaamayaa magac iyo maamuus baad leedahay aad baan kuu salaamayaa intii aad magaranaysaa halkii kusoo dhex jirtay ee soo difaacaysay dee aabbana magaranaysaa dee waaba astaanta qaranka ma garatay marka waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad ummadda midee dadka isu soo dhowee xidigtii jooxaad tahay ilaahay dhammaanteen dalkeennii oo nabada ay isukaa geeyo hadda waxaad moodaa in la midoobay in dalkii loo socdo magaranaysa dee ilaahay waddankii annagoo nabad ahayna wada geeyo waxaan rabnaa inaan ka qayb gallo ma garatay amiin aad baana kuu salaamayaa caawa waxaad tiri jahurada ma soo qabanaye jahurada way gu farabateen baa tiri ya magacaad qurbaha ka sheegaysa nagada joji tooshka yaana nagu shidine ma garat way jaawareysanayaan aad baan u salaamaya dhammaan dadka ku jira maya dalbaadeg iyo maya waa sax maya taariikhda xusi doonta wax lay loobi doonana maaha dalkeenina hadda hordhaceedii wuu gaadhay calankeenina meel kasta ka babanaya waa ninii nasiibkii marka ninkii magaransa trenka insha allah dalkii iyo dadkii oo nabada ilaahay noo geeyo waxaa colaada iyo waxa iska daba dheeraatay mayo qurbaha maynaan caascaasin maynaan ku noqoneen oo maynaan magaransa dad aynu ku dhex waanu ku dhex wareeray qurbaha ma garatay marka ilaahay waddankeena iyo nabada ay noo geeyo aad baana u hambalyeynayaa dhammaan dadkii naftooda u waayey iyo inta noolba salaam baan u dirayaa aad baana kuu salaamayaa dadka malaha kugu fara badan salaamullah waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalintii aan adduunka maalinta haddaan awoodo geesinimadeeda leeyahay malaha waaban duurkaaban aadi lahaaba waxaa jiray niyo yare dhagax buur oo xeer ilaalihii degmada adeer dhuux yaa xasuusta allahw naxariistee adeer dhuux yaa xasuusta intay waxbada dhaceen baa waxaa dhacday waxaan sheekan baynu ka sheekaysanaynaa maanta waxaa dhacday xaafadii u deganaa waxay raadinayeen waxay u mamarsiyoonayeen sulub cabdi axmed xaafadii bay soo galeen habeenkaas jabhadu way soo gashay allahu naxariista waxaan jeclaa waxaa ku dhintay darawalkii sheekh ibraahim cabdilamaax ilaahay labadoodaba ha u naxariistaane dhagax buur baa la dhigay ma ilaawo yarki maxaa la oran jiray ii sheega magaciisa yarkii darawalkii sheekh ibraahim iisoo qora wuxuu qabay sharabaado cad buu qabay maadan ooyi karaynin oo haddaad ooyda waa lagu xiraya waxaa la dhahayaa alla waxaa tahay onlf sambatizer baa tahay xabadaa dhacay habeenkii annagoo guriga joogna allahu naxariistay adeer dhuux baan maalinnimadii soo agmaray adeeraan ag fariistay waxaan ihi adeer iska waranoo marka yacni oo lagu inta badan jabhadu dee wixii baxay way baxeen laakiin dad badan baa gudaha ku jiray oo lacag iyo wixii dacaawan iyo wixii isku jiray markaasaan soo agmaray wuxuu igu yiri ilaa hadda ma ilaawo adeer waxaan u malaynayaa waan bixi la ahay malaha wadkaygii baa galay mid timo dhaadheeraayo tigreeyo kiwir badnaayo waxaa garanaya ciddii garanayse ku timo dhaadheeraayo tigree ahaayo inaan yar ahaa markaa oo meelaha orordaye wuxuu yihi kaasaan ka yaabaya adeer inuu wadkaygii ahay riyan ku arkay buu yiri isagoo aniga idilay habeennimadii bay onlof soo gashay allahu naxariistay waxaa ku shahiiday yarkaa sheekh ibraahim cabdilamaax ahaan jiray ii sheega niman yahoo magiciisii allahu naxariiste waxaa kaloo dhacday waxay soo qabteen adeer dhuux bay keeneen meeshay ku dileen xaafadiisii hortiisay dhigeen halganken maaha mid shalay iska yimid ma aha mid jeel ogaadeen shalay iska bilaabmay markaan ka hadlayay waxa weeyaan 1995 weeyaan waa lasoo dhigay waxay xilligaa ay samayn jireen markay wax yar dhacaan waxay la baxeen
عبد الله عمر دبد وحي لبح يركي قري جري إيشيغ ولا على الداخ مو أها يركي قري جري نيوز بيبر كا وروحي إنا غلب بحين رقي رقي رق كوي أقوى ناكسنا مركا وحير لغو سمايه انت نوسو قاتان هدي بإذن كيلايا وحي لبح جري مركا وحير لغو سمايه رقا أقوى قالسنا أي لبح جري رقا أقوى قالسنا أي أقوى آري جري مين أقوى آري جري حابدين مركا قفكي موضا يو هلقن كوي نشالة بلوضا ودن كوالي والا سوق ميسن جري وانو كسو لبتوناني وانو أسو صبرني الحمد لله رب العالمين ما انتهى دو مريو waxa inaga dhiman oo ay tahay inaynu midowno ayna codkeena midayno oo aynu hadda ugu yaraan aynu helno maarad ugu yaraan inaynu helno in gooni ma aha hadda hadaynaan goosan kareen inaynu helno gobol inagu aynu leenahay xukunkiisa gobol inagu aynu leenahay kataliskiisa oo aan leeyno soo daran ruuxa ina maamulaya wixii abdi ilay inagu dhacayo kale inuu san ugu dhicin nasab xumadi uu abdi ilay inagu beerayo kale inaysan ugu beermin waxaan marnaba aynaan yeeli doono ee marnaba noqon doono in wixii cabdi ilaah uu sameeyo kale inagu dhacdo marka waxaan jeclaan lahaa anoo maanta usoo galay wallahi shaqadeeda fasax baan qaatay waxaan usoo galay waxa weeyaan in maarkta aan xuso waxyaabihii tacadigii ka dhici jiray goboladeena calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat halganka qofkii u haysto inuu yacni shalay la bilaabo uun cabdi muuna la bilaabanin maaragtay dhibaatada iyo wax laynagu hayo weligeed wuu jiray cabdi waxa weeyaan wuxuu sii kordhiyey dhibkii iyo wixiin buu sii kordhiyey wuxuu noqday ay iyagu leeyihiin buu noqday marka waxa weeyaan waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ina siiyo nabad cadaalad sinaan aynu ku gaarno xornimo buuxda arotinka inuu qofna jecel yahay itoobiyaanimo arotinka inuu qofna jecel yahay maxay tahol inuu noqdo dabadhilif waxa weeyaan waqtiga ayaa ina gaarsiiyey waxa weeyaan innaga laftigeena qofka waynu caayaynaa waynu ka saaraynaa wuxuu yahay wuxuuna ahayn baynu ku tilmaamaynaa marka innaga laftigeena carabka aynu ilaalino carabka ergadan leenahay dadka aynu saarayna aynu ilaalino aad baan idiin salaamayaa yaa rabo inuu sheeko nala wadaago heestan waxaa jiriya aabbahay oo la hadlaya badroolka ogaadeeniyo ku jira waxaa qaada walaalkay maxamed qani badrool baa qaada waa heestay ugu baxday badrool maxamed xuseen inaad yar usoo dalbo yaa soo qabta inaad yar intay boobayaashiyo malas baratamayaan a soo bixina iga joog aahuna ku soo cawan kaa joojinaya heesta hallo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu nagi ii waran walaal magacaane una aad baa loo fiican yahay salaamullah haye ma hadda ma soo galay adigoo offline hadlahaye maxaad ka hadlaysa hunna waxba kama hadlayni maanta waxaan u hambalyeynayay sanad gurada jawxo waxaan u mahad celinayay ciidamada xoreynta wadaniga ogaadeenya waxaan u daceynayay shahaadadii nagaga dhimatay halgankan ugu darnaa aynu soo marnay haddaynu nahay shacabka soomaali galbeed marka haddaad nala wadaagayso sheeko aad maqashay ama qof walaalkaa ama ehelkaaga wax la yeelayay iyo se wax u dhaceen intaa un baan maanta sameynaya horta hambalyaan anaguna leeyahay ku soco hunno horta hambalyaan kuleeyahay adigana aad hawalaal waxa khadkaa laga yaabaa inuu xun yahay horta waan u hambalyeynhayaa shacabka soomaali galbeed nin walbaba magacu u yaqaanaha uu isticmaalo
وأنا كم هذين هيا وقت جنين سو جارنو دمشن أنا كا واحد بدن بيجي سو جاري أنا كا تد بدن هو يدي هرت دشة هو كوت تجين عرق هو يدي بكوت تجي لبعي كير ير بكوت تجي أنا كا كو ريامي جاري أو حبده يجو يالن مرك أمضى النبى هرت وحي وقصو قبت كل وقصو ريحانو ملين هيا مرك هم بلي عن لاهي إن شاء الله تعالى هم بلي نادر ilaahay boogaha ku dhayo kulay waxaad u sameeyneysaa ma ahayn dan gaar aad adigu leedahay waxaad doonaysaa in shacabka uu ka baxaan gumaysigan qotada dheeraaday iyo qabjibis aad ku keenteen xukunkii talada xuma ee maxay toole in qoomiyadda Tigreega TPLF ha kulay de hambalya walaal aad baan ku salaamayaa in de guuliyo midnimo منما اسكو تناسل ان شاء الله ولا لا هل التناسل هل التناسل ضدكم وضد مسلمه انا هذا وحن كالا سو حدلا يا سود افريكا ان سود افريكا كله وا دريميسا ان ديبكي كدحي جيري iyo midabta koorki iyo wixay soo martay hadana maanta en nin cad iyo nin madaw iyo nin midab cas qof kistaba wuxuu ku jooga tanaasul en dadkay soo tanaasulayna runtii waa dad gaala inaguna dad muslim tii macaaneed نبي محمد صلى الله عليه وسلم الهي نوغو سو ديبي باي نوحي سنة مركة مدنمو هذا القناة ترحانة أولانا هلا إلاليو أمدنا وادد مسلمين هلا يسو تناسلو وحيد انت اللي مسو علين هايو وحي عريامين اللي لغو هذا اللي ما بكسين هايو وحي واشاي اللي ما رنت اللي ما هذا قلبي قوض إيو جسد كود اللي مسو علين هايو مركة وحان إذن الله هاي هلا يسو تناسلو آدي آد هل يسقوا تناسلوا ما دام ضد مسلم أنه وإلى أي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان بإلى أي المركة إن الله يسوق وحي وناقل الله يسوق قال ما يقول هين أمر أيام هلا ها ونو كاير قايا كسعو سي وذا ولا لا ها مركز سيدا هلا يلا مركز هلا يسوي تناسله هلا يسوي تناسله ولا الآن ضد مسلمين إنه هاي هلا تناسله أدب كوس سلام إن هذا وأنا كأجمع هاد علينا يا إن مرت دوينها ضد كود دجالة دكسة وقيب قال إن وحلاص سما وحلا يحرم الجارة مركز مركز تكتدو الواحد بحين سؤال جويدين يا وحلا قلي هاي ما واحد هانترتي إن من الترجمة ما تكون شريت فترة ما تهاي بالليا فترة ما تهاي من وحالة سيا عاون جونية وحالة سيا مالن لحصة إن وحن إن هذا الكلام مهد علينا يا إلهنا كبري يا بوجي كسو جاري إنه كود يو وحن كبري يا ولا لا ده الشهادة ده أهيد إن ما ارتمان يوم القيامة أتكو كلن تان إن إنه إنه قلنا بذا إنه هلا مر إنه صلح سدانه وناقو دي جيسي نمذو دي يوحي دل كود أهران وأذكتها قوس وقف حيسد حقف مساء فرقف إن وأذكتها مركوان كاجم هذا علني ولا لا ونود عيني الشهادة هيو هيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام حويان إن الشهادة إنه راح نكبر يا إلهي أنتي كل ما تي أصوت دجالن تي إن دل كود حريان أصوت دجالمي وحن كبر يا وواجب أها مركا نكاع أنت لساق بتو horta ada lagu dilo ee lagu yiraahdo ha barooranin ha ooyin ha nixin marka inta lagu soo qabto meedkaaga iyo dhulka yaala aad sida u eegto ruux aad garanayso laakiin aadan ooyi kareynin oo isleeda hadaa ilaa hata laga dareemo wax islaanimo jileec ah in ay maaragtay ay ku qabanayso maaragtay waxaan soo joogay gabdha aan saaxiibnahay oo wiilashooda inta la dilay aan asayda loo saarin waxaan u soo taagnaa gabdha aan saaxiibnahay oo ragoodi inta la dilay aan asayna loo saari kareynin oo laga cabsanaayo oo asay la'aan aan wallahi loo saarin waxa weeyaan in ma aha in hadii aan ka sheego siyaasada meesha wax u socdaan salaam allah habeer oo kusoo dhaweeyay ciid welcome ma aha wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaat dadka salaanta ka qaada maadaama aniga hadalka joojin kareynin dad islaamayno nahay imi ku qof ku soo qoray salaam alaykum fadlan ka qaada salaanta waxa weeyaan وين اسكو هاي سنكرنا هالك وحلوة ذا لكن يدو إن هالجنك أصل كيسة وحويان روح لما دوني إنه ضب إسكال قالوا روح لما دوني إنه دنتو أنت الناس بمشي إنه تشجنا لفهين ولصة وذا عرني دبده إنه تشجنا وحنو دبده أني ما عندنا وحويان
قف نمر ربينو دنتو قف أن ما أنت هذا كالك دم متشر قف توني قف البوح وح أسميني وحويان شرفتين ولا إلالي وح وح لو سميني وحويان دركين ولا الدفاع وح وح لو سميني وحويان إن ما ركتي إن لهلا إن قفك بن آدم كي وحويان إن تكون ولات الشرف شرف إن تكون ولات إن دمت وح بأمة الحياة شرف إن تكون ولات أما إن دمت مرك وحان أنا قف كي ربي إنه نلوا ذاقو شهادة ديني دي متي فلن سواق بسو أنا وور بدن ما هيو إن وان حن لاي هاي وانو إنك كم هاد علينا هنا وحن لنا قول يجبنيمو إن وحن أن قول أورتشين يا جب هدا ودني جو حرنتا وجاذيني وحن هم بلي الله يا هاي رجي أصور دبر أذيعي إبنا ندت شوقي وانو جلي كري وين جودي هرجيسة وحن تجي دق حبر وحب ما شرت هرجيسة وحن تجي هرجيسة صدح مر بنت تجي دق حبرنا ما تجي كرينين الدوين كواحد دمت أنا وان أركن إهل كنيجي ما أركو إن ما أها وحيابها إن السوق عاري وح هذا ويلكي هذا السوق بصدق وح كأن تي صدح بعد إن تود هلا بيجير يعرض كرير كودي السجد نبات السوق عاري إيه مركا قفك السوق كله ما أورن كرتيد وما أها إن ما من سنة إن يكون هنجوبين هالجنكي ما من سنة إن يكون هنجوبين هالجنكي وحن لا يهاي شرفي عيسى والنجم بدنتهين شرفي عيسى والنجم بدنتهين إن تعال قارا أنا وقبا ولي جيب مركا حتى وحكي شيء جي وانكر هيبات شبه هذا كدور كوكشرة تعال قارا وقبا إن إذا كوداني حرين تأجاديني تعال قارا وقبا ونا قارا وقبا تحدر قارا وقبا محيي لي أنا قف نفتي سهري وح أنت كبر نقفك ما هو ركرو وح أنت كبر نقفك كوه ركرو ما شرته وح إلهي كبر يا إنه النجد اللي يكون كوهن جوبا وح إلهي كبر يا تبه هاد قلادات كتير إنه إنه صح ذا إنه جوه جامسه هجان صوبا هجان أن دقدق لهين يلا لا لا بركة لجوه هيو شو هذا ذني يلا بركة لجوه هيو رهرت دمي إنه قبل من يلا بركة لجوه هيو ومسكح ذا لجوه هيو إنه صن إسكا إيمان واحد إنه صن واحد إسكا إيمان وإنه مسكح ذا لجوه هيا هل جنكني انتير عرب انتير رير باب أولي ير أبر بردرات أي على يهو أدي بعد الدون كاجي محار رير باب أيو أبر بردرات درات دا وحسك إيمان ما أها فلن قف كربين وساق بصدها ساق بصدا أنا جو حنديش يا هاسكي وأباه كلها اللي يدل كنا بترول وكلها اللي مركل وحلي ولا لك محمد قني إن هذا روح نكوتش على درق هل جن كان كوتش على هاي إلهي وحن كعبريا فنانين تقارب عاد قاتيالها فنانين تقارب عاد قاتيالها تدك وان كتش على مركو هالجن كي كلولات شري تدك أتكستي تدك وان كتش على هاي تدك أن إسديبن أن عبد الدب أردن تدك وان كتش على هاي تدك أن إسديبن أن عبد إلى الدب أردن أتكستي أن روره ذي أركن صدق ويلك عمر حسين السوق ريشان يتمسن هو ذي ما أركن أنا جو أنا وليحي تمن سنة أركين بان سأسولها ودنك وحبايس بدلا يا ودنك أسكو أركيسان هو إذا مركي جوه رئيس ليحي تمن سنة وحنكو أركي تبوتي وضل صومالي لكن وحنك تعلانها أنا جو ده حبرك أركا أنا جو عيد عدى عسات صوتاتا أنا جو مرت أهل كي إن ليجو بعشرة بعيد بيجو إن محمود ده أمبالي هاي إن محمود نجعيد بيجو بعشرين أهل كاغ هدا قاتو كهسي هدا دركسن تهاي أهل كاغ ما عرفتي نيدا كود دقيسة وحنا نقني سام ما أقانا دق حبر مركان شجع I felt right at home دق حبر مركان شجع وحنا دريم إنن قريجي شجع إنن قريجي شجع روحي سو قرية ورأنا وعيني شجع دتك يوتيوب كجلمي إيه أنا دتك يوتيوب كجلمي إيه لايكس إيه وما بهني أنا وحنا تعالى دت شرف لنا وحش شجع شن حبوا شرف له حتى ورك أصلا دقيسة شن تاسسي قرسينة شن كله I don't need anybody or so قري وح وحن قد بلد جاي شو هذا ذي ذي نك أنت هسدي بيسو إسكبه أنا وحب أنا قلت لك لما أنت تبان خف الناس لا شيء كيس أنا نك أنت هسدي بيسو إسكبه I really don't need your presence here وما بهني كوما بهني أجا كوما بهني هداد كدي بيسو إله أن حريص شو هذا ذي ذا هدا كدي بيس إسكبه anu dadka youtube nku ma lacagaysto wadanka jaga kama hayo waxa weeyaan dalkayga san jecelahay waxaan doonayaa aabahay intuusan dhimanin inuu dhagax bur arko
waxaan doonayaa maxamuud cabdullaahi ciise meeshii uu ku dhashay ee quracdhooqil ahayd intaan gaari ku kaxeeyo intaan geeyo inaan dhaaabo waatana barti geedkaad ku hoos dhalatay waa kan inaan aabbahay ku idhaahdo aabo waa kanaa geedkii aad aabo ku dhalatay aabo waa kan meeshii aabaad ku dhalatay uma baahni negative walaalo uma baahni aabbahay oo 80 jira muuna arkin dhagaxbuur inka badan waxaa ugu dambeysa 1993 baan u malaynayaa marka ha ila soo gelin habhabtaada ha ila soo gelin inaadeer uma baahni marka siyaasad laga hadlay waa meesheeda anuu maanta waxaan u dabaaldegayaa waxaan u dabaaldegayaa dhagaha si fiican u fura ani 100 jeer baan sheegay dadkan markaa onlift wax ka sheegay imooday inaa ahay no ani waxaan aaminsanahay ururka onlift anoo taageeraya waxaa xaq u leeyahay markay wax wanaagsan sameeyaan inaan taageero hadday waxun aan ku arkana inaan ka celiyo dho halkaa ka daaya bahasha taasi waxaa isiinaysa xaq waxaan u leeyahay qofku jaahilkana ma fahmi karo waxaas waxay tahay inaan dhaho iyadoo gubanaysa inaan dhaho war halkaa ka daaya war halkaa ka daaya war halkaa inoo geliya waa xaq baan u leeyahay waxaa xaq ii siiyey wiilashii qoriga qaatay madaxda onlaf xaq iima siinin wiilashii intay babaca galeen uu kayd ku jiray uu sheekhdeeq ku jiray kuwaasaa ii siiyey kuwaasaa xornimadayda keenay inaan dhihi karo war sidaa maaha ka daaya maxay u dagaalamayeen haddaan sidaa lay ogolaanaynin maxay u dagaalamayeen haddaana sidaa samayn karaynin waa waxba ninkii ay dhibayso ma aqaan waxay kuu dhibayso onlaf guul ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ciidanka wadaniga ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ciday dhibayso ma aqaan waxay kuu dhibayso inaadeer ani ima dhibayso anu ima dhibayso cid kale guushiisana ima dhibto tayadana nina ka yeeli maayo inuu qariyo cid kalena guushiisa ima dhibto waan soo dhawaynayaa nin kalena kama yeelayo tayada inuu xaqiro soo waxaa garteen maaha marka yeena isdaalinin inaadeer waxaan waxaa weeyaan waxa weeyaan halgankan mid iska yimid maaha ciyaar muna ku iman waxa weeyaan waa la dulmiyey waana la dulmiyey dulmkinigina waanu diidnay dulmi waanu diidnay dulmi waan diiday dulmi waan diiday ninka isagoo dulmi aanu waan diiday cid ila dulmiyana ma doonayo marka hayla iman inaadeer waxaa aniga yaan soo qabtaayo walaalo sheekooyinkii asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu soo butaac marka bartankaaga la suro calanka markaasuu leeyay aabay soo butaac sidii webi waxa weeyaan webi waxaa laga wadaa waa badroolka laga helay wadkeena ku soco inaadeer nala wadaag farxad jooxaan leena hambalyo sanad guura wacan waanu dabaal degaynaa waanu faraxsannahay sanad guuro wanaagsan walaashay hibo walaashay negi adiga iyo asxaabta kale ee halkan kaala socota jaajarkaad damayo oon saa aan meel u gelinaya cafwan oon xagga la imid walaashay aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo khiyaarta kale ee halkan ku jirtaba hadda waxaa ugu dambeysay oon dhegeysanayay intaan kaa soo gaaray hadda waxoogay waan dib dhacay batrolyoho heestii la odhan jiray batrolyoho fariin baan buugga kuugu qoraya
فرحت كوغو بلايا انتي بابا ياشي يما الاسبرتما ايانا صوبي حين ايقاتشوك مار كان عرب اللان وعن بطن كان شنجي سكوله بهو ذاك تصومال بلان تايل هايان ومدح بنانية بطن كاق انصوره صوب تاع سيدي وبي سيدا بدها سوقه رنتي نيكي قرانا يا قرانا يا هستاس معنا هيكون فرديضو او تيان هاد كاسو قاري اهيد ان انت كالي وحان رباينا الميشن كاي راهضو ومالين فرحاديات رنتي دينا عكالنا ومالين مروغاله انيقا فرحاد باي نوتا هاي ومالين تينو قرانا يول كينا يماشي وحي نيقا تيران ومالين تينو فهاني اما اقوانيها كينو اي ان markii lagu gumaystay inaad oran karto diiday in bini aadamku ay lix bilood ku wada dhasheen sagaal bilood ku wada dhasheen baan u jeeda ay fahan in bini aadamku inay isku kor noolaadaani aynan ahayn nolol kan gumaysanaya inaanu nolol fiican ku noolayn si labada looga baxo marka isku kor noolaanshaha iyo isku deganaanshaha iyo laba qof oo isku mid ihi inaanay isku kor noolaanin si looga baxo waa in la helo aya ka tashi iyo qof waliba waxa uu doonayo inuu madax bannaanaado in aan ku ixtiraamo nagi waxa ay dareemayso anigu cabdiqaniyana waxaan dareemayaa nagi inay igu ixtiraamto waxaan xaqa u leeyahay macnaha waxaan ka soo qaadaynaa labadeenna la gumaysta iyo qof wax gumaysta markaynu ka soo qaadna waxa weeye inaa waxaa doonaysa aan ku idhaahdo ma dooni kartid inaan ku idhaahdo nagi no sidaad u fikirayso uma fikiri kartid waay anaa ku fikiraya yaa anaa ku fikiraya aniga aad macnaha waxa weeyaan sidaan anigu doonayo u fikir saan doonayo u shaqee meeshaan doonayo maanta aad meeshaan rabo ka shaqee halkaan joogo joog mushkilad waxay ka bilaabanaysaa halkaa weeye amaba aan ku idhaahdo okay waxa aad adigu leedahay milkiyadaada ku jira ma lahaan kartid waay anigu waxaan ahay qof kaa yar inkaaran ama macnaha waxa weeye waan kaa yar xoog badan ama cudud baan leeyahay waxaad adigu haysato anaa ku haynaya ama maalka iyo waxaad adigu haysata anaa intifaacsanaya ana magacii baad leedahay waad lahaansaan amaba lahaansha xataa uma qalantid ba inaan ku idhaahdo gumaysigu sidaasuu ku yimaadaa habkaasaynu inagu marka aynu u dhaxalay haddii aynu nahay soomaalida ogaadeenya ama soomaali galbeed ama dowladda deegaanka meesha hadda magacyo badan buu soo maray oo kaasa hadda ugu dambeeyaanu malayno ugu casrisan marka mushkiladda aynu soo marray mid aynu inaga keligeen marnay maaha dunida inteeda badan way martay gumaysiyo ka kharaad bay mareen noocyo fara badan oo gumaysi baa jira hadda kii ugu dambeeyey ee ugu dambeeyey tobankii sano ugu dambeeyey ahaay wuxuu ahaa kii ugu qaraara aynu abid soo marno runtii wuxuu ahaa ku ay inoo geysanayeen dadkii inala dhashay hadday noqdaan Somali Republic oo jamhuuriyadda iyo haddii ay noqdaan kuwa inaga inala dhashay ee macnaha waxaa weeyaan uu cabdi kamid ka ahaa oo ka mid ka ahaayeen ciidamada sida goonida loo tababaray inay shacabiga baabi'iyaan oo ay ka mid ahaayeen haddii ilaahay ku samo ogol yahay cid kasta oo u adeegaysay nidaamkaasina runtii waxa uu ahaa ku salka ku haya adi sababa ee ma ahayn mid ka soo farcamay jigjiga iyo magaalooyinkeena sax inay fahmaan waxa weeyaan inay aad u fahmaan waa muhiim waxa lagu isticmaalaya iyo meesha uu ka yimid asal buu mid waliba leeyahay midna farac weeya marka shayga farac asalku meesha uu ka yimid inuu qofku abaaraay mar walba waa lagama maarmaan marka inta haddaan xaggaa kaga soo gudbo waxaan doonayaa halkan inaan uga duceeyo dhammaan intii ku nafweyday inuu ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo uu shahiidkoodii ka aqbalo intii ku dhaawacantay inuu ilaahay u boogadhayo intii qalbiga ka xanuunsatay ee nool aynu inagu ka mid ka nahayna inuu ilaahay qalbigeenna shaafiyo oo indheenu waxa ay jecel yihiin oo ah inay dadkeennu cadaalaan waxa ay doonayaanna ay iyagu sameeyaan aayahoodana inay iyagu ka tashadaan iyaguna inay fikiraan aan loo fikirin
dadku wax badan baa iskaga qasan maalmaha kada dambe anu waxaanay xubin jii waxa ka mid ah in fara badanna waan ka soo mid ahaa waxa aan jecelnahay himiladeenna waxa weeyaan ma aha maalmaha kada dambe siday dadku u fikirayaan ee la moodahayo in ay jooxo maalmahan u ordayso bal in ay kobtii u cabdi fadhiye fadhiisato no innaga danteennu taa ma aha danteennu ma aha qofka meeshaa fadhiya magaca uu leeyahay inuu calanka jooxo isku soo sawiro no saasaa la moodahaya haddii dadka arlada jooga oo dhani ay calanka jooxo qaataan laakiin inay dadkooda cadaalad gaadhsiiyaan ayna ka dhab ahayn jooxo ma aha maanta anigu calanka jooxo ku sawiran haddii calooshayda ay qabiil ku jirto ama wax la mid ah ama hebel ka sare ama hebel ka waxe nooc gumaysi ah weeyaan marka mabaadiidii ururku uu lahaa ee boqolaalka sano soddonka sano loo soo dhimanayay ayay meel ka dhac ku noqonaysaa fahanka noocaasa dadka ka qaatayna waxaan doonayaa inay fadlan ka laabtaan sidaasi sax ma aha haddii aad ururka ku jirto oo fahankaas kugu jirana fahan qaldan baad haysataa haddaad bannaanka ka tahay ood aaminsan tahay ururka inuu fikir kaa qabana fikir qaldan baad haysataa waxaan marka doonayaa oon rabaa inaan conclusion ku sameeyo in aynu isku sii u wada fikirno isku fikir ma nihin oo isku maskax ma nihin oo ilaahay baa qof keenba si kale u abuure laakiin inaynu isku go'aan noqonno isku go'aanna waxaynu u noqonaynaa oynu ku khasbannahay isku danbaynu nahay mar haddii aynu isku dannahayna inaynu isku go'aan ahaano waa lagama maarmaan hebel baa hebel yidhi arrinta ugu dambaysay aan ku dhammaynayaa waxa weeye isu fiirsashada waxa la yidhaahdo iyo uruurinta xumaanta qofka aad walaalaha tihiini runtii mar walba way ku fogaysaa haddii ay dhacdo in uu qof kugu khaldamo ama xumaan kugu sameeyo way dhici waxaa mar walba inay kuu taallo oo inaad ka fikirta ay tahay waxa weeyaan inaad hilmaami karto laakiin qofka shisheeyaha ee cadowga ah dhibaatada uu kuu geysto inaadan hilmaamin taasaa la doonayaa oo mar walba niyaddaada ay ku jirto wariyarag maxay u maqan yihiin maxaynu maanta haynaa war hor ma u socon karnaa maxay ina hor taagan maxay ina gudbay laakiin in la xalay aad baan u walbahaaray runtii wax social media has qabsaday wuxuu ahaa nin nin caayaya isku meel ay kasoo jeedaan nin jifo iyo jifo kale sii kala bixinaya ilaahay baan kugu dhaariye dadka meeshaa joogay hadda jigjigo jooga inta jigjigo joogta ninka maanta kala saareen laba reer ka dhiga mise saddex iyo afar ka dhiga ee magacyaha ay lahaayeene inay ku abtirsadaan ay tahay nafsabadooda ku ilaashanayeen ugu kala abtiriyaay mustaqbal miyuu umadu soo wadaa no marka arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano xilliga aynu taagannahayna mar walba inaynu ku xisaabtanaa loo baahan yahay xubnaha jooxana waxaan u sheegi lahaa ee laga yaaba inay qaarkood i dhegaysanayaan halkan iga dhegaysanayaan halkanka qaybtiisii labaad baynu galay qaybtiisii ugu inkaarnayd baynu galay waxaynu u baahannahay inagu urur baynu ahayn duurka jooga haddase gudahaynu joognaa welina duurka waynu joognaa marka markaad duurka joog markaad gudaha joog isku mid ma tihid xubnaha jooxo weligood noloshooda falantee bay ku shaqeeyaan waxaan ula jeedaa si bilaa kharash ah ayay noloshooda ku shaqeeyaan marka waxaan doonahayaa haddaad maanta jigjigo tagto inaadan is odhanin warniyaa kuwa dowlad deegaankii hiba waxoogaa bay iska yar waxaystaare ma waxoogaa lagu tuuro amaba haddii ilaah ku samoogolyahay waxaan usoo joogay wadaadadii inaga horreeyay ee hadda jigjigay inooga horreeyay khayr alaasi iyo ee la odhan jiray maxay WSLF markay sii socdeen baan ogaayo tigidhaday iska bixinayeen waa la kala boobahaya waryaha niyo kahale iga bixiya xubno badan ama dad shacbiya ilaa shalay soo waxay ora cabdo waad socotaay oo waddankii baad u socotaay baniyo haddaan ku sii raace waxoogaaga tigidka abal bal iisoo tuur baa la idhahaa arrintaa waa in laga fiirsado waayo markii aad duurka joogtay no costi waad ku shaqaynaysay laakiin haddaad u malayso in uun la xoroobayba oo adduunku isla ekaaday no no arrintu sidaa ma aha qaybtii ugu muhiimsanayd haddaa la galay
waxaad u baahan tahay inaad quluubta dadka ka shaqayso una fiirsanin shacbiyadaada ceebaha ay kugu sheegahayaan, inaadan ka gubinin ee aad u fiirsato haddii ay jirto inaad isa saxdo oo wixii qalad ee kugu imaanaya aad iska saxdo una dulqaadato, waayo shacbi waa shacab. Qofku qofku mar haddii uu shacab yahay oo barnaamij siyaasiya waan faraha kula jirin oo aadan ogeyn inaad u dub nuglaato sidii xubnihii hore ee naftood horayaasha ahaa ee badidood shihiideen wax yarina ka nool yihiin, inaynu ugu dub naxno oo ugu diir naxno xubnaheenna ama shacbigeenna. Sidaas baa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad opportunitygan isiisay ee nagi. Aad baan idiin salaamhayaa dhammaantiin. horta waxaan wax yar ka taataabanayaa, ma jecla inaan sii gudagalo, laakiin waxaan wax yar ka taataabanayaa sababtii loo bixiyay onalef. Magaca waa la isku haystaa inta badan, anigoo weliba rajaynaya inaan ka wada hadli karno oon ka wada doodi karno oo magaca la bedeli karo. Waxaan yar dul istaagayaa sababtii keentay in loo bixiyo jabhada wadaniga maaragtay xoreynta ogaadeenia ama ogaadeen kolay. Waxaa dhacay 1977-kii dagaal baynu galnay inagoo Soomaaliya oo dhan aynu leenahay, oo qabiil kasta uu ay rabaan inay soo celiyaan gobolkii, ilaan gobolkan kamuna tirsanay Itoobiya, gobolkii la siiyey 5 Soomaaliyeed in la mideeyo. Mujaahidiin go'aansaday ayaa waxay soo galeen waddankeenii, waa la dagaalamay. Waxaa dhacday marka waagaa waxaa inaga hiiliyey Russia oo maaragtay Itoobiya waxay communist-ay ahaayeen, danahoodana Raashiya way iska dhex arki waayeen Soomaaliya. Marka waxaa dhacday in la jabiyaa dhacday, waa layna jabiyey, waad maadsantahay Nader Petrolo, waa layna jabiyey. Waatii dib gurasho aynu sameynay, labadii dal waa la kala garan waayey. Soomaali galbeed waxay noqotay yacni waddankii xuduudaha la sameeyey waxaa la yiri da waxay noqotay waddan kusoo duula. Marka si gooniya loo sunto oo ayna u dhicin mar kale siyaasadii jahwareer sidayna u dhicin, ogaadeen halkaas uu ka yimaaday. Ma aha waxaan anuu aan aaminsanahay in walaalaha Soomaaliyeed lagu qasbi karo, waxaan aaminsanahay inuu yahay wax laga wada hadli karo. Laakiin markaad ruuxa kumid mudid oo hadal ku guba maaragtay aad kumid mudid oo anigu inta badan aan anigu ka mid ahay, yacni qofku waxaan aaqayaa qofki wiilki hadda maaragtay soo qabsanaya curadkii hooyadii iyo labadiisii ka yaryaraa iyo isagii wax kusoo gaareen dhibka halganka. Markaad hadal aynu ku mudmudno maaragtay qofkii wuu damqanayaa, wuu dhibsanayaa. Marka taasaa keenaysa in maaragtay magaca halkaas uu ka yimid waa in lagu sunto oo yacni la oranin Soomaaliya oo Ethiopia kusoo duuleysa ay noqoto qadiyad ay leeyihiin bulshada ku nool gobolkaas. Waxa weeyaan waxay noqotay sumad, waa la suntayey in maaragtay gobolka sidaa wax lagu raadiyo. Ilaahayna maaragtay inuu muna suurtagelinin in maaragtay gobolkii wax lagu raadiyo oo xornimadi maynaa helin oo xili la wada fariista maanaan helin. Anigoo weliba inta badan ku dhaliila oo dhaha oon lafta dadka kale waxaa laga soo qaybgeliyo oo weliba ku dhaliila oo dhaho ogaadeen baa tihiin, anigoo doonaya in Soomaalida kale ay kasoo qayb gasho, ay talada wax ku yeelato, ay ururka ka mid ahaadaan. Ma aha in mabda'aygu yahay in onlaf dinto, ma aha mabda'aygu in onlaf maaragtay ay noqoto mid lagu hungoobay. Waxay noqonaysaa haddii onlaf baaba'ado waxay noqonaysaa dadkaygii dhintay, halyeeyadaydii, hablahaygii la kufsaday, dhammaan intii bara kacday. Ma doonayo marnaba iyada ma doonayo inay noqoto waxa lagu hungoobay, laakiin in la saxo oo Soomaalidu ay iska keen dhaxarkaan ay arkaan qof iyaga matalaya inuu onlaf ku jirto. Sababahaas aa keenay inaan mararka qaarkood aan wax ka sheego in nalaga dhex arko oo Soomaalida kale ay arkaan in ay yihiin ururkan urur iyaga matalaya. Taasi waa taasaa. Ta kale aan rabo dhulka ogaadeen yacni onlaf ma bixin, khariidadaa bixisay, waynu bedeli karnaa, noocayn dooneen u bedeli karnaa. Taasi inay kaa hor istaagto ma aha inaad la shaqayso onalef, maaha inay kaa hor istaagto. Runta markaan soo sheegnana onalef masiir ayna fin, anu inay xataa kuraasi doon tahay ma diidani inaad kuraasi raadisid. Kursi waa inaad raadisid, waa ugu soo halgantay kursi. Ma aaminsani inaa la dhaho kursi ma helaysiin iyo
dib u jooga iyo no waxay la mid yihiin dadka kuraasida raadinaya waaba u soo dagaalameen marka dadka anigu dadka lagu cabsiyey la dhaho kursi bay doonayaan ma aha waa inay kursigaas hadday qabanayaan ay qabtaan waa kursiga u soo dagaalameen so waxa fahantay ma aha oon kusoo qabanaya inaadeer oon kusoo qabanaya waan ugu talagalay maanta waxaan haystaa 30 daqiiqo kalaan haystaa waan ku jiraya waan dabaaldegaya waa dabaaldeg iyo waan kusoo qabtay inaadeer maxamed mataano waa dabaaldeg waa baroordiir waa ducayn waxaan gaarnay 34 salaamu calaykum halo ma maqlaysa walaal nagi halo halo waxa weeyaan kulley in badanba waxa weeyaan aan dhegaystay barnaamijyadaada barnaamijyadaada waa barnaamijyo aad u wanaagsan waa barnaamijyo tilmaamaya midnimada muwaafaqada iyo danta guud ee ummadda ee loo baahan yahay anigu magacayga maxamed mataan saciid baa la yidhaah waxaan rabaa laba qodob anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo labada qodob ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan isfahan la-aan aad mooddo inay hadda ka dhex muuqato taageerayaasha ama xubnaha jabhadda wadaniga xoriinta ogaadeenya ee jooxo iyo taageerayaasha dhalinyarada isbedeladoonka ee dulmideed labada arrimood ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan onlf haddaan soo qaato onlf annagu onlftii aanu naqaanay ee jiri jirtay onlf cadaalada sinaan ah wanaagga jecel midnimada jecel ummadda jecel halgan iyo xornimo doon u taagan baahan jirta horta ma garan karo in isbeddel ka yimi intii iga dambaysay ururka laakiin xubno fara badan oo imika inta badan aan facebooka ku arko oo sheeganaya magaca ururka laakiin aad mooddo inay bulshada kala qaybinayaan baa jira tusaale yar haddaan kuu soo qaato onlf fikirkeeda iyo mabda'eeda inay dadka cadaawad ugu abuuraan mooy dhalasho wanaagsan dhalasho wanaagsan dhalasho wanaagsan Not so.
halganka dhibkaale soo dhawo habeeyo dhimashada kama naxno duwaadhii laasay ku dhaalataa ku dhaqantaa ma wax kale uma soo gelin waan dabaaldegayaa waa sanad guuradii jabhadda xoreynta waddaniga ogaadeenaya sidaasay ku dhaalataa ku dhaqantaa maanta bulshadun baan soo qabanayaa waan dabaaldegaynaa ogaadeenga lagu dhigay soomaali dhaabata dhamac faraha lala galay wicitaan bay ugu bilaabaan war soo dhawaada soo dhawaada aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ehel halgan maaha jooxa keliya intaan maarata la dabaaldegayo waa dhammaan intii halganka oo lagu waxyeeleeyey intii halganka darteed loo waxyeeleeyey dhammaantiin waxaan idin leeyahay dhalasho wanaagsan waxaan jeclaan lahaa dad igala qayb qaata inay jiraan maanta oo ka hadla halyeyadeenii wallaahi xornimo ilaahayow nabad iyo cadaalad aanu ku gaarno xornimaanu rabnaa waxa weeyaan alxamdulilah waa laysoo wacayaaye koolasha iga daaya oo idin baryayaa si ixtiraam leh wax kale uma soo gelin waxaan usoo galay jeexo uninaa u dabaaldego ninkii warka la iga doonayo meelaha iska soo meerayso aanu mihi dadka kale jecel haddee laba idaawato labaan aqaano la aanu isla caawinaanu ka jecelnahay ha aabbaha qofkii ku waayey walaala halyeyadeenii ruuxii haya anuu maanta hadal ima hayo waan dabaaldegayaa waxaan xusaynaa geesiyadii nafta noo huray qoysaskooda huray intaasaan u dabaaldegayaa intaasuu yahay warkaygu qofkii war kale iga soo raadsado wax kale ma jiro anu waan dabaaldegayaa waxaan leeyahay ilaahay waxaan uga baryayaa shuhaadadeenii inuu ilaahay uu ku daro kuwa maalinta yowmal qiyaama harsada harkooda waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ehelkooda ku waayey halgankii adkaa waxaan leeyahay ilaahay samri iman allah idinka siiyo marnaba iyadoo ciidanka aniga weligay dhaleeca uma samaynin ciidanku maaragta waa iga fadli badan yihiin waana iga wanaagsan yihiin waana iga fiican yihiin marka waxaan leeyahay warrde waxaan dadkii nin waxaan rabaa qof soo qabsada oo taariikhdii onalef jabhadda waddaniga xoreynta ogaadeen iyo wixii loo aasaasay wiil baa ii soo qoray iyadoo faahfaahsan waan idinla wadaagayaa waxaan la soo baxayaa xaaladahaygi wariniyonimo waxaan maaragtay halgankan ciyaar kuma imanin rag badan oo naga qimo badan baa lagu waayey iskama iman bahalkani iskama soo korin rag nool baa jira bahashan ciyaar nagumayna imanin dhiig baa ku daatay reeraa ku baaba'ay marka waxaan u dabaaldegayaa dadkii iga wanaagsanaa ee suurtogeliyey in aan maanta si xore u hadlo aad baan maaragtay aan ugu wallaahi ugu faraxsanahay ila dabaaldegada ilmaadeeraya soo qabsada ila dabaaldega ilaahay baa nagu simay ma aha inaan iska leeleenahay bahasha wadannimadu waa naga dhab wixii balaayahaysoo inaadeer ayar iska sihuleel aan uma doonayo wixii balaayahaysoo aada waan dabaaldegayaa
حنو دبال دقيا أد كيسيقا ويلاش النادا دور كقالي اي دولد إثوبية اي انتا حوغا أركتيله وببع دقيا أد كيسيقو دان ماان تحوصايا أد كيسيقو دان حوصايا وناقو دان حوصايا أنو مدح وحبي إيقا مقالين إدكال نوح إيقا مقالين بلسة وحي وح إيقا قالين دادكي هوري اي حباد دعايسة شفكا ودكتي استوو تاريخ دي أنو لفبالة شاكينة اي سيدة كوبي لابنتي مركا داد باقاد إيقا أقون روني دادكي بانسوغا يا قفكي سواقب سانيو تاريخ دي ويلكو إيسو دريبان إدلا وداقيا وحير إيسوغا تاريخ دي ويلكو إيسو دريبان إدلا وداقي أنا فورو halkan ka dibkale so dawow habeyo samaha waana heesta calanka idin ku sii tuura intan sheegayo war dadka ay haanicina oo na laf dadka kurba ku hayso nuguma hayso ma sha Allah ilaahay ba wiilashanada ana la qursan lahaa ilaahay ba noo badbaadiyay ilaahay ba noo badbaadiyay heesta calanka ogaadeenaya anu wanda baldegaya laba saacba shaqada fasax ka soo qaatay labada saacna wax kala ma qabanayo waxaan sheegayaa halyeygi waxaan sheegay inaan abaal u hayo inaan ilaawin geesiyadanadi yah ma ilaaway marnaba geesiyadanada iyada markasta waa la xusi daqiiyat maanta يا نفتايدو ترباطو هو دعوا عدو ترارارا في واحد تيجا دعوا شغاو داني سمالي ذا دنكيذي مدنا وعقار دابا برواقا يا دلكيني تاريخ ذا وحير إني كاخنا يا سوق مركة عيد دم بيسة هل قلنا سكديبو دو حقي سيجيجو عياركم هنا إيمان نجي واحد أداب waxay soo diray fariintan fadlan hadaad igu dhaantaan imaada fariintan waxay soo diray walaalkay oo ku soo qoray bejkayga Shafi Aden Waris Usmaan ba soo qoray wuxuu yiri taariikhda halganka ogaadeenaya oo kooban iyo aasaaskii jooxo bishii August bu soo diray 2018 maanta waxay ku beegan tahay buu yiri 34 guuradii aasaaska jabhada xoreynta ogaadeenaya oo la aasaasay August 15-keedii 1984 taas oo xuskeedu ka dhacay maanta meelo badan oo dunida dacaladeeda ka mid ah 34 sano ka hor mahadiha ka gaadhay waxa magaca jooxa sameeyay dhalinyaro wadaniyiin ah Soomaalida ogaadeenaya ka mid ah oo iskood isku xilqaamay kuwaas oo ka jawaabayay dareenka shacabka Soomaalida ogaadeenaya xilli uu gaabiyay halgankii qori isku dhiibka ee xoreynta Soomaalida ogaadeenaya halganka oo ku saleysan difaaca iyo xornimada Soomaalida
كوهوز دولمن قميسيق إيتوبيا وحو بلودة قرنيجي شانيو طبانات حيليقاس أوي عبسيين تا إيتوبيا بلودة بلبلارسي كادان أه دامان شعوب دا إدريس كلا أهايين حيليقاس حيليقاس ويحي كادن بيه وحا كدحيي دالك سومالي دا دادك سومالي دا يو قميسيق إيتوبيا عبسينيا دقالكو صليسان قبصشو إيه إسكا عابين قميستياشي ري يورب ee qabsaday qaarada Afrika waxay qaarada kaga tageen khilaaf iyo dhibaatooyin xuduudeed oo magacbixin caalami noqotay markii dambe dadka magac waa loo soo jeesan doona dadka Soomaaliyeed waa qoys leh hal af hal dhaqan iyo hal diin degana dhulka ugu wanaagsan geeska Afrika bad iyo bari gumeysiga reer Yurub waxay dacwad iyo nac ballaaran ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan geeska Afrika u qaybiyeen shan qaybood oo qayb walba la siiyay dal kale si aysan Soomaalidu awood ay cadawgada isaga caabiyaan ayna u yeelanin laba kamid ah shanta qaybood ee Soomaaliya loo qaybiyay ayaa dib u midoobay kadib markii ay qaateen xornimadii sanadkii 1960-kii jamhuuriyadda Soomaaliya waxay gashay dadaal dheer sidii ay dib ugu soo celin lahayd qaybaha Soomaaliyeed ee maqan waxaana sanadkii 1977-dii xornimada qaadatay Jabuuti oo canfar weheliso waxaana adkaaday in ay ku biirto waxaana adkaatay in ay ku biirto Soomaaliya maadaama ay dalku kala dhaxeeyo qoomiyado kale oo asal ahaan aan Soomaali ahayn ogaadeen iyo wax qaybta ugu ballaaran uguna muhiimsan dhulka Soomaaliyeed waxay Yurub reer Yurub gacanta u geliyeen Itoobiya sanadkii 1897-dii waxaana ka dhacay ogaadeen iyo dagaalada ugu taariikhda dheer uguna adag dunida oo la xasuusto dagaaladaas oo abuuray in boqolkiiba 80 dadka Soomaaliyeed ogaadeen ay qaxooti ku noqdaan dalalka dariska ah iyo dunida inteeda kale insha Allah waxaan ka bixi doonaa inkastoo halkan dheer oo xornimadoon ah la soo galay dalka ogaadeen iyo haddana halkanka ugu taariikhsan uguna muhiimsan ee ay galeen shacabka Soomaaliyeed ogaadeen waa midka ay hormoodka ka tahay jawxa oo waliba meeshii ugu wanaagsanayd maraya magaca jawxa oo ka kooban yahay afar xaraf oo ku dhisan afar qodob oo astaan u ah halganka gobnimtoonka ee xurriyo ee jawxa wado kuwaas oo kale ah isku tashi midnimo minted guul iyo gobonimo allahu akbar ana waxaan ku darayaa isku tanaasul ereygaas weeyaan ereyga ana ku darayo jooxa waxay gaarsiisay halginka gobnimdoonka ay horseedka ka tahay heer caalami ah waxayna baday gumeysiga Itoobiya xanuun iyo in uu kuladi waayo geyga soomaalida ogaadeenaya afar iyo soddonkii sano ee jirtay jooxa waxaa ka hor yimid dhibaatooyin xoog leh oo kaga imanaya cadowga la yaqaana iyo mid aan la aqoonin oo qarsoodi ahaa kulligoodna waxay kaga adkaatay maanta jooxa waxay gaadhay guul siyaasadeed oo kaliftay in taliskii TPLF ciidda afka loo daro cadowga la yaqaan ee jooxa ku adkaatay waxaa gumeysiga Itoobiya xeelad kasta oo adeegsatay Itoobiya cid kasta oo u adeegta waxa adkaaday in laga guuleysto jooxa waxa ay u dagaalamaysaa yahay dadkeeda iyo dalkeeda inay xornimo iyo madax banaani waarta gaarsiiso kuwaas oo ku jiray ciriidi iyo cabsi aan la soo koobi karin iska dulqaata dadba isoo wacaya shaki kuma jiro in jooxa ka adkaatay gumeysiga Itoobiya laakiin waxaa weli dhiman qorshihii dheeraa ee ay ka talinta shacabka Soomaalida ogaadeen yahay waxaana maanta socda in jooxa ay rajo wanaagsan ka qabto in ay si nabadgelyo ah lagu xaliyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed jooxo go'aankeeda xornimo doon ma aha mid ku xiran dagaal ay wado sanooyin mana aha mid ku xiran maamul iyo dhaqaale ee Itoobiya bixiso laakiin waa xorriyad taam ah iyo ay ka tashi uu helo shacabka Soomaalida ogaadeenaya ama shacabka reer galbeedka Soomaalida reer galbeed waxa aan soo dhaweynayaa dhammaan walaaladeeda halganka mid aan isku aragti karnahay sida wax loo wado iyo mid aan ku kala duwanahayba waxaan ku kala duwanaan karnaa fikirka laakiin iyadu marnaba ma noqonayso wax la xaqiro dhiigi geesigeenaga wuxuu ahaa ina maxamed weli ninkii ugu horeeyay adeerkay baa dhalay maxamed weli cabdullaahi ciisa dhalay waxaana lasoo dhigay dhagax buur korkeeda saddex cisho ayaa la diiday in la aaso axmed wuxuu ahaa walaalkeena adeerkay kaliya muun ahayn wiil aan isla soo karnay buu ahaa oo aad u jeclaa maarata xataa muun ahayn dadka halganka maaragtay raacraaca ama onlof xataa ka muun mid ahayn maalintii ay onlof go'aansatay inay dhagax buurka baxdana wuu raacay walaalka iga weyn buu ahaa ma hooyeyo waan u dabaaldegayaa inuu dalkiisa u dhintay waxaan aanan salaad ma aanan tukan jirin anigoo ilmaynaya mooye markastaan soo xasuusto waxaan igu dhici jiray
iska dulqaata markastoon soo xasuusta salaada maanan tukan jirin inaana walaalkay arkin jirkiisana lama garanin xabadihii ku dhacay. waxaa laga gartay xabad halkaa kaga jirto dagaaladii waqooyi ku dhacday oo garabkaa kaga jirta ayaa la gartay siday u jiri dileen iyo wuxuu la socday iyagoo dhowr wiil ayay meel soo galeen way dagaalameen. isaga xabad baa lugta kaga dhacday markaa muuna dooneyn inuu dadkii la socday uu galaafto. iyaga dhanba waxay ahaayeen baan jecelahay 10 markaa muuna gacantaa lagu soo dhigay. waxay dib ugu soo celiyeen kiflatoorka dhagax buur bay ku soo celiyeen. waxay ku gubeen koronti ku dhadhajiyeen jirkiisa, gacmihiisa way wada gogo'naayeen. waan xasuustaa 7 bilood salaad maana markaan tukanayay aan fooda dhigo waxaan ka yaabi jiray, wuu hor iman jiray, muuna ahayn wiil oona lefa. iska dulqaata ilmaadeerayaal, iska dulqaata, muuna ahayn wiil oona lafa, muuna ahayn. laakiin markii ay baxeen wiilashii laga dhiidiyey, inkastoo dadku ku kala duwan yihiin sababihii loo baxay, laakiin markuu arkay dagaalada ka jira iyo inay dad badan ayna bixin, wuxuu go'aansaday inuu raaco. waxaa la socday xaliya oo ilaa haddana halkanku ku jira, oo isna walaalkay iyo adeerkay dhalay Ruma oo laga soo dhiibay Hargeysa, laga soo dhiibay xaliya, waad wada garanaysaan. Hargeysa laga soo dhiibay 14 sano ayuu u xirnaa, 14 sano ayuu xirnaa gumeysiga Ethiopia. ilaahay mahadi marna waa lasoo qabtay, oo mahad waxaa iskale dowladda Kenya isaga iyo waxaa lasoo wada qabtay adeer Sanweyne, waana laga soo wada sii daayay. marka qofkii raba waynu xusaynaa halyeeyadii ona laf ma aha wax maaragtay fikrad aan ku kala duwanahay aan ku baajin karo ma aha ama aan ku xaqiri karo, maxaa yeelay innagu naf maynaan hurin, anaguna naf maana hurin, adiguna maadan hurin, iyagaa jira wax naftooda huray. marka waxaan leeyahay waxaan u dabaaldegayaa walaalkay inuu maanta ay dhowdahay. waxay u dhinteen walaaladay oo dhan, waxay u dhinteen dhammaantood, allah ha u naxariisto. marnaba ma noqonayso inaan maaragtay xaqoodii ama waajiba ama aan u abaalgudi karna ma jirto. wax caruura muuna ka tegin, marka marnaba ma noqonayso. marka maanta waan dabaaldegayaa fikirka waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin ona laf inaga iska leh, inaga inoo dagaalantay, inagaa laynoo sacrifice gareeyay. Itoobiyadii yacni geesnimo ka weyn ma jirto. qof Itoobiya yiri kuma doonayo. adeerka Ibraahim, Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, muxuu yiri kumaysi ma ogolin, no mayaanu niri, la baanu niri, no baanu niri. gumaysi iyada marnaba ma ogolaanayno. sidii loo mari lahaa iyo waanu isku qabsan karnaa waddadii loo aadi lahaa, laakiin marnaba quudsi ma yeelayno. nin aniga i hoos dhigaya isna kor uma qaadayo. waxaan leeyahay jabhadda xoreynta wiilasheena ku dhaawacmay meel kastoo joogtaan, ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu boogaha idin dhayo. wiilashii lasoo sii daayay maxaabiista Addisaba jooga, waxaan walaal idin leeyahay waan idiin haynaa. halgankiina ma aha marnaba mid aanu ku tilmaamayna mid aan guulaysanin. waxaan idiin hayaa abaal weyn inaadeer inaan maanta dulmidid u yimaado, in shacabku kacaan. waxaad ka ciyaarteen qayb weyn walaalo. wiilashii lagu dul daanteeyey ee la dilay, iyagana waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, aakhira meel ka fiican, carafkiina dhiiggiina carafa noqdo. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin geeyo hooskiisa maalinta yowmal qiyaama ee shahaadada harsanaysa aad ka mid noqotaan. quudsi waanu diidnay, allah ha u naxariisto. hogaamihii ugu horreeyey ee jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ma aanan yeelanin nasiib aan kula kulmo, maanaan yeelanin Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, maana yeelanin gumeysi maaragtay waqti aan kula kulmo. laakiin waxaan u jecelahay sidii ruux aan aqaano kale,
عبدالكريم شيخ موسى قلب دق حما أقانه لكن وحان أتش على سيد روح عن أقانه كله شيخ تاق ولي جاي لما كل من لما نهلا وحان أتش على هاي سيد روح عن أقانه وانكو ساق بنا يا إنادر نلو ذاك ضد قفل بوا وحان أتش على هاي إن إنه حسنا مشاهدين أنا أقولن يشكوين كودي يوحي صامرين فلا ساق بس إلو ذاك وحكى لعنو كما هلا وانكو ساق بت إنادر محمد قدر أذان كسوق قبنا عين هذا بالصقل قدر عين هذا وحنا نقش كيسا ولال كأجي هالجماعة ها دور كي قفي للدلي نلو ذاك مشاهدين تنحس عنا ما أنت مشاهد تقال دي الصقل اللي توبها كل دونا مرة بوح كله أنا عالمكم مشغولة يو سياستكم مشغولة يو وحنا قد بلد جاي أقول كريم تعيدا نلو ذاك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام تهز تعال نقول تمس كفر تدي للعوا في 15 أغسطس. وكفر دقيسي لا دقيسو. يس تعال غير كفر ويا المرك ورد لأن ما دام عوا بين بلدكته. عبد القادر في حول على مردا بهدا سوقرت بلاك بقية كان. سوقر مرك لين عذر. ما كل بق سوقر يا نجي. ما يهونو. ميوك وقايا اوكي وحاويا وحير بعد مورا سيني يوك وقايا ور إدا قايسة دادك الشير مردهو دادك إداوادة مردهو عنو فكر كيغان كهلا وحكلا مكهلا يو اونا لفبان قد بالدقايا نينكي فكر إقدوان هايستو إسكبح اوكي إيادنا وكبلاق قرين معيار بعد مورا سا نجاستو دامي هاي دافت نجاستو دامي مانتو نينكي أنا كل يوم كم أقلع حاجة يرق ويرق قعيو. ها. كلام أنا قعد. ولا ليال أنا مين مقشان ما أنا قعد قعد مسؤول على كيف قعد. سودا وهذا وحن قد بلدقيا وح كلامها وحن ما حد بلار أسود جيدين يا هذا معنى دين عيقا ولا لا إن هذا المشن الدولة ما أحد أنا الدولة ميه فكر كاجا دوحين يا إلى داف أنا مشن الدولة ميه موقته هاي تذكر الدولة دالا ده موقته أنا الدولة ميه فكر حن إنما دين وحن كهلا يا بان كوير أنا لفبان أمانة يا ويلش النادي جيسياشان أمانة يا أمانة يا نينك إنت ديباي سو إسكبه كوجما صعنة يفكر كني فكر كني كوجما صعنة يو دبل دقيقة إجما I don't care who you are this ain't a democratic country this is Negusingup's wall this is my life you follow my rules or you are blocked هاي نقولها الله nobody can say only any negative when we celebrate كرينيا مركا وحكة دودين دود تلسو مركان دودينو دود اللسوك لكن ما دودينو عاوة قول إيو قبني ماان لايها ما دودينو مركان إليش أولنا فتوحكا شيئا يقفكي كو يرحي سنجرو this is not you this is not كدحبه حويان ور آويلكي آويلكي نينادر
السلام عليكم. عليكم السلام نادر سودو. نجي عاد بنا وفرح سنة ولال رنتي سنة جورو ونكسن وحنمق لي عايز تعلن ك ريدي محمد عبد الله عيسى سنجوب فاسمال كقرن ك وأفر مدب طعانة مد واحد شرد دبا روحي ودنيك دير دير نقوم معها رنتي ميل بنا نقول لكان تاي تاريخ الجيسياش أو ونلف ومد مجورانا waxaasto ogeyn yahay si ka soo jeedana uu garanayo waa qadiyad ku dhaxnool qalbiyada dadka marka aynu ka soo gudubno qarnigii 15aad iyo taariikhdii fogeyd ee qaybsiga qaarada Afrika dulbalaarsiga reer Yurub balena musallena iyo talyaaniga markii ay doonayeen inay dhulkaasi ku baxaan kabacdi waxay soo martay qaaradani gumeysiyo kala duwan oo isaga gacan dambeeyay waxaana gacanta ku dhigay gobolkeena gumeysiga Ingiriiska oo ku wareejiyay 1905-1907-kii gumeysiga Ethiopia. Kenyigana waxa uu soo maray guud ahaan halgamo kala duwan oo maal iyo nafta loo huray waxa uu burburtay dawladda qaranka. Maanta wax kale uma soo gelin, anumaba hadlay waan wax yarhuno. Maanta wax kale uma soo gelin, waan in soo qabanaya waliba waxaan jeclaan lahaa shahaadadii mid ka mid ah taariikhyashooda inaa qofkii soo qofkagan soo qabtooba. ina shahaadadii ila wadaagtid walaalo shahaadada ila wadaaga fadlan aad boqol lagu faraha aad boqol lagu faraxsan walaal dadkana waqti badan ka qaatay ma doonayo laakiin waxaan jeclaynaa soo koobo si kooban ee shahaadada aniga u soo gali doono waqtiga kasta koob 1994 August 18 محمد اسماعيل من اللي راهضو محمد اسماعيل عمر يو محمد ماشي عين محمد عبد الرحمن يوسف قالنا لحدا قف اياك كوب ناين وحيا حيان اس اسيال جريجوان ميلا دا ايال لغو اساسي جيت هوستي حالقن كان جامره اي افري سودان جرسد وقت حاضر كان وحا او سوه يقول لا تامان كرا وحا قدك هوستي سو قلي كمانان جيسي او لغو قبل مي او اي كوكا هيد انه او فرحاد يا دماشات كوشرنا دقيقضو قدوهود انا مروغا اسوكو بدشي لايف كده ما او حالقن كي يو shahaadadii la soo maray ay in xasuusay walaashaynagii ee runtina waa wax laga jiridayo qof kastana uu dareemayo khabar abshir oo imka kamida daawadayaashayna daawanaya waxaan xasuustaa walaalkii la dhashay oo wali abshir leeyahay in iyo wali baar kale oo walaalayeen oo aanan anigu aqoon laakiin aan wiilkaas oo kaliya ka aqaano inay wax mudan tahay xasuustayda kelmadihii uu dadka ku oran jiray iyo goortii uu sheeyay inaan si weyn u garanayno ee waxaan ognahay kumanaan geesi oo hatta sawiraantooda meedkooda meedkooda sawiraan lagu galay inay god host u galeen dhayl dhayl kumeyn ay maan waa dhuxii wadaniga qareeyada waxaad ka dhugan doontaan maxamed abdullahi ciise sangub ee qofkii u baahan taariikhda oo wanaagsan hadii aad rabto oo wanaagsan taariikhda aad rabto ereyada maxamed abdullahi ciise sangub ayaa taariikh kugu filan dhuxii wadaniga midabada uu calanku dheehan yahay iyo targetka dhugasho u baahan ee meesha dheer tooganaya waxa ku cadeynaya erayadaasi markii lagu yiraahdo maxamed abdullahi ciise sangub gobolada waa bariga ka mid ah intaas oo heesaa ayaa sameeyay intaas oo riwaayada sameeyay wiligaana hees maad qaadin maxaa koos kareeyay maad qabyaaladaysay inaad heestan qaado cid aan u aaminaan garan waayay buu yiri maxaa yeelay waa astaantii mustaqbalkayga iyo qarankayga ayuu yiri waan ku faraxsanahay eebbe caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo maxamed abdullahi ciise sangub oo aan ku fadhiyay intii uu shahiidayna waxaan leeyahay ilaahay anna fardowsaha idin ka waraabiyo sharaf iyo karaama dadkiina ku leedihiin inta jeer u gashay ee dib u mudateena waxaan leenahay waan ka jiridayna waxaanu jecelahay markasta inaad la qaybsano murugada iyo dhibaatooyinka idin ka soo gaadhay dhinac kasta oo aan ka eegnaa guusha waxaan oran karaa geesiyaasha jooxo ee halgamay duurka galay dadkii ay jeclaayeen iyo gaariyadii ay qabeen ay guryahooda la joogeena uga arnimo waarta madaxa inaad hoos keenbido majuusina kadiidiyay wiilasha geesiyada ee gumeysiga chiefka u diiday jir xuntay iyo wayaanahana u jilib dhigay jaajuusiinta jooga jigjigana ay markasta jalawdooda ka baqaan wiilasha jabiye jeena iyo cadawgii oo dhan
jeexdin iyo shidaalkeena gaarka ka hayay ilaaliyayaasha mustaqbalkaaga adiga iyo u doodayaasha daneeyana dadnimadaada doonayana inaad noqoto dal xor ah maaha xaqiiqdii oo nalfina xoolo hesho xornimo waarta inaad gaadho weeye kursi inay hesho maaha ujeedadeedu hadafkeedu maaha in aad adigu kula loolanto kursi siyaasadeed maxaa yeelay iyagoo madaxweyne ah oo waddanka maxamed cabdilaahi sacdi madaxweyne ka yahay 28 xildhibaan haysta 21 wasiir haysta jaran haysta baan ujeedaa 8 wasiir haysta EBRDF oo federaalka ah ku jirta ayaa duhur cad oo la wada garanaya ka dareertay gobolka oo ay duurka gashay iyadoo diiday gumaysi waxaa halku dhega oona la fahaa dooni mayna gumaysi ma yeelayna inaanu sheegata noqono ayaa halku dhegi sheekh ibraahim cabdalla ka mid ahaa halkuda uu ku celceliyey sheegasho sheegata ma doonin inaan noqono maxaad ka wadaa markii la yidhina inaanu sinjeer aanan ahayn sheegano oonuna etoobiyaan baan nahay yeeli mayna dhimashaanu ka xignaa buu yidhi halkankii taariikhiga ahaa maalintii wardheer lagu soo weeraray waxaa difaacay gobolka wardheer oo aan odhan karo waa gobol lafdhabar u ah halganka geesiintawaxaan odhan karaa ma kala dhacaan baan odhan karaa guul baynu gaadhnay waxaanan ognahay imika waxa aynu ku rajo wanaagsannahay 100% in aynu qabnaa in aynu heli doono xornimadeenna oo waarta beesha caalamka iyo guud ahaanba waa laynoo hanqaltaagayaa hamigeennu waa helitaan xornimo waxaanu u heelannahay oo aynu markasta holinaynaa in ay dadkeennu u huleelaan hoggaankan aynu u qabanno heeryada aynu ka rogno aynu habsami socod nololeed gaarsiino halis kastana waxaanu u gelaynaa siday dadkeennu xor u noqon lahaayeen guuleyse ayaan ku leeyahay geesiyad baa tahay garabkaagana taaganahay markastana gacan baan kugu siinaynaa in aad taariikhda geesiyada jooxo shacabka soo gaarsiiso wariyanimo ku faraxsanahay si aad noogu akhriyeysay taytalkana laysmaamahayo iskuul baa la galaa safna waa la istaagaa aad baan kugu hambalyeynayaa dhammaan khabar abshiriga dambeysi farxad ku noola weriga ayaa lahaa farxaddaadina waa farxaddayda dhammaanta shacabkana waxaan leeyahay nala faxa waan idinla faraxsanahay sanad guuro waxan walibana ogos waxaan rajaynaynaa guud ahaan sagaalka gobol ogaadeenaya in laga dabaaldego walibana laga damaashaado macno gaara iyo xiise gaara ayay inoo leedahay sanad guuradani waa sanad guuradii xornimada xaqiiqsana weliga ayaa lahaa xilka xil la iska saar inaad adigu noqoto ka xornimada u dabaaldega xeelad kasta iyo shaqdi kasta oo aan la fuqatana xaqiiqdu waxay tahay inaad dhinac isaga dhigta maanta waxaan ogaaday xaqlayaasha aad adigu ku jirto anigu markaan xaqla leeyahay kaama reebayo ee qof waroo daawanaya uu ku jiro in uu xaqoodii soo baxay ha waado ha waado waddanka wiil lahaada oo leela wareegay adigana koobaad ka tahay qof waroo kaama reebayo keliya kuguma koobin iskumana koobin waa adiga iyo aniga yaa waddan kale kaama xigo kumana yaso ha iga masuubin hana yasin mar keliya dadweynow meel kastoo joogtaan ha nagala masuugine mahadsanid mar wada dhexa mujaahidiinta jooxo aad baad u mahadsan tahay misis nagi waana ku mahadcelinay walaal thank you naader waxa weeyaan marnaba fikirka aniga meesha ay maanta taagan tahay siyaasadda waan kasoo horjeedi karaa laakiin waxaana marnaba xaqiraynin geesinimada wiilasha qoriga qaatay ee ii dagaalamay marnaba ma ilaawayo marnaba ma ilaawayo tigreegu way kibir badnaayeen raggii qabjabiyey tigreegu kibir buusan kasaa lahayee raggii qabjabiyey in iyada marnaba aan la ilaawayna waxay geysteen marnaba ma ilaawayo abaal adag baan u hayaa ninka ay codkayga maa xuno naadeer tay naadeer miyaa qayliya office baa dhex fadhiyaaye waxa weeyaan marnaba marnaba lama ilaawayo allaahu naxariiste anugu waxaan ugu jecelahay dadka gabya baan imaan cubayd baan ugu jecelahay Bukan soode ilo bulshada no boksi
دقيقة دوحة ما بوغا باهيدان قبا بحال كسيين haduu soo qoro maanta oona la wax ka soo qoro ana mid kale qofka waxaan jecelahay in marka uu hadlayo uu si sharaf la u hadlo xataa haddaad ka soo horjeedid oona la si sharaf la u hadal si sharaf leh dhaqan baynu lahaan jirnay dad islaam aynu nahay maxaa xushmada idinka qaaday waan saaray inaadeer dad islaam aynu nahay maxaa sharafta idinka qaaday waan saaray inaadeer blog iska daaya dad islaam aynu nahay war xishooda waa maxay dadkan aan wada hadli karaynin dadkan aan hal eris oran karaynin iyagoo iscaayin fikirkaaga dhiibo waxaan soo qabanayaa abwaan aawe af magaaxshe aawe inaadeer aan kusoo qabtay aan soo jiiday isaguan kaa horeysiinayaay jaahuurada war jecelaa acuudu billaah jaahuur dambe ma soo qabanaya waan balaagreeyey waxa weeyaan waxaan u dabaaldegayaa wiilashii dhiigga huray waxaan u dabaaldegayaa wiilashii tigree qabjabiyey waxaan u dabaaldegayaa wiilashii itoobiya u babac dhigay ee markay kari waayeen inaadeer itaageerow inaadeer soo tooro sigaan soo qabtay abwaankeena soo qabanayaay maanta hanoo gabyabe waxa weeyaan cidna kama yeelaya inaad xaqirtid ninkii imoodaya inaan xaqirayo geesyada jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya assalaamu calaykum waalaykum asalaam horta safar baan ku jiraay haddii shanqad badani ay dhacdo ciidulqaata hay aada baan kuu salaamay inagii in fara badan adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo dhalinyaradaba dhammaantiin waad ku mahadsantahay inaad waqtigana siiso waxaan jeclaan lahaa inaan in yaroo fariina idinla wadaago horta allahu naxariisto gabaygii inaad gabayada sidaa quruxda badan u dhegeystamaana moodaynin mujaahidkii naftihurii iimaan cudeed
إلهو نحرسه الله يو بلشد إنه بكسي وبكان سعودي بكستي إن شاء الله وأنت دمن ويسرعد وأنت أدي له إلى هذا آمين إن وحن دون يا إنا إذن له أرت مركبه بعد الدنيا ذو مال والباء الدنيا ذي شوك يا وضم والباء يا الدنيا والباء هر مرجع دي مركو يسبدل ضعي أما كل جور وضعي تران تهو ينير ير يا وحيابا ير ير أن لو قلت لجري بعس كدا عدوك كواسي وحا كفا إذا يستعد والباء يا وح والباء صح ومالها كأقلو وحاق الداعج علبة كفا إذا يستع أمد والباء وح وظالهنا ويسقومي ضد وح إسقها هذا الأرق طوبة ضد اللي حتشعله إيو ليك إيو السوكي ينما إيو الضل إيو آية إيو مسير أي كده حيان وحا مركو كوباد إيو تلاء إن وحيابها ير يركي نوع أسبالتها أن وحوين لقد بيين الله دلقاته hadii ay dhacdo in la is dhagax tuuro hadii ay dhacdo in afka laga wada hadlo waxa weyn wax isu keenkeenayay waa uu dan meeshan u soconaana waa uu mid ummadani in dhan walba siyaasiyan iyo gees walba in badan bay ka cabursanayd oo waxyaabo badan baa dhacay siday doonto baa aatay ummadu markay in badan cabursanaato ay aamusnaatay hadalku uu ku noqday ee cid ka neefisay ay weydeen marka koobaad ee ay neefsato wax walba wixii afkiisa ku jiro iska dhiqaar baa iska dhiqaar baa wuu iska dhisay at least ayuu nafisan xayawaan marka in la dhifsadana ma ee waxa marka iga tala ah intaas waa iga fariin guud waxa iga tala ah waqtigan oo kale waxay tahay in lagaga baxo midnimo oo ay tahay in at least cidda wax laga tabanayay ay dhulka is dhigto aysan hadhadlin aysan su'aal walba aysan ka jawaabin wixii tabasho aan ay dhahdo waa la iska xaalmarin waxana waa waxeenii waxa la isku haysto intii meel la iska dhigo waxa la wada leeyahay in laga fikiro xaqiiqdan markii aynu ka hadalnay caqabada kuwan ka fara badan oo ka xun baynu ka soo gudubnay tani waa very easy caqabad xataa ma wax la buunbuuniyo xataa ma ama laga walbahaaro ma waynu ka gudbaynaa tan wanaag baynu kaga gudbaynaa walaalnimaynu kaga gudbaynaa dadka meesha degan waa Soomaali dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed hal shakhsi lagama maarmo xataa Cabdi Ilaahay baan laga maarmin Liu Boltzmann laga maarmin Heegan laga maarmin waxaan ku kibanay naadir aanu taayga da exactly wala kala duwanaan kara no worries wala kala duwanaan kara shakhsi kama maarano waxa weeye marka in isku duubnida la wado in hore loo socdo in socodka aan la joojinin yaa muhiim ah aniga socodkayga sii wadanayo hadda meel baan istaagay waxaan ku noqon doonaa qorqorad dambe waxaan doonayaa inaan anigana in yar oo bal hadii rabbi idmo tix ah aan idinkaga tago gabay waan idin soo wada qaban walaala dhageystaa buwanka ha gabay aan tiriyay 2017-kii oo eeg ilaahay khayr ka dhigay oo nayaayir la oran jiray yaan in yar idinka maqashiin hadii ilaahay yiraahdo inta ragayga isnacayna baris gaarsiiyo inta ragayga isnacayna baris gaarsiiyo laba naas wadaaga intu qaybshana cas inta geesina xashlo dul dhigo nadi walaal tuure rajayo nayaayiru intaan og iska la joogno dadkayguna nidaamkii dib riday uu nacamleeyo anigiyo naftayduba waxaan awila jiraaye soomaru naxwaan tirshiyo nuxur ka weedhayda rag nasiibu yeesho fahmiyo naasax dhalan maayo soomaruun dadkaygoo nasto nool maheli doono nacabiyo nini daran marsoon arku shiidi maayo soomaruun aruurada adduunku ma nagan doono sokeeyaa nastee xudiday intuu nibiri loogo sidana nacdalaan cuni waxay nimaani dhuuqaanba
waxay geesiyaaligan nafbaxay noloshoyanba nacas iga macaasha wuxuu iga naqaystaaba. Dadkaygan intii ugu qiimaha badan baa la iibsan jiray oo makan intii la dhooka midka u wanaagsan u geysisan. Nacas iga macaasha wuxuu iga naqaystaaba naxligiyo colaadaha tolkay nabad intuu siisto nasiibow sidaan raba maruun soo ma noqon doonteed. Nasiibkiiba sidaan rabay noqday. Waxaan yiri way iska dhammaanayaan iyo hadalladan iyo reehebel baa sidani iyo waddanka magacan la oran maayo waxaasi